waa bedelan istaraatiijiyadeenna hore. Waxaa tusaale ah hadda heshiis aan la galnay sanadii bar ka hor baarlamaanka Puntland waxaan la galnay heshiis. Heshiiskaas wuxuu dhigayay oo ka mid ah inaan ka qayb qaadano seshanada baarlamaanka xilliday dhacayaan, la xisaabtanka dowladda, hay-adaha dowladda, xilliyada shuruucaha la baasgareyn ee ka hor inaan noo soo diraan shuruucda eegno, iyo wax walba oo socda ama waxyaabaha boolisyada la suubinayo ku saabsan deegaanka, caafimaadka, waxbarashada, waxaasoo dhan la socono miisaaniyadda. Runtii waxaa la mid a oo kale saas oo kale cadaaladda, waxaa la mid a waxyaabaha kaloo socdo dhan. Runtiina isbedelo xoog leh jira. Tusaale waxaan kuu siinayaa hadda marka laga hadlaa developmentiga oo hadda aada looga shakiyey, laba shir oo saddex shir halkan lagu qabtay Puntland oo uu ka mid ahaa shir kalluumeysi halkan ka dhacay, lacag lagu maamulay oo dhammayd $48,000 ganacsatadeena Puntland ka ururin, waxaana yimid 700 qof oo Soomaali ah oo shir weyn oo saan oo kale u dhacay ahaa. Runta waxaan qabaa marka doorku wuu jiraa, laakiin waxaa isbedelay sistamkeena dowladnimada. Cillad kalena way timid oo ah markii dowladnimadu xoogaysatay, bulshada rayidka ahaa badanaa enjoyadii waxay waayeen funding oo ma helaan waxyaabihii heli jiray ma helaan, oo wixii ugu badnaa waxay galeen dowladnimada, ama waxaa laga yaabaa macnaha hay-ad maxalli ah oo joogtay degmo ka shaqaynaysa fog in mashruuc yar ay ratay inay qabato, in wasaarad ama institution kaleeto uu asaga ay marto lacagtii ama dhaqaalihii. Taas waa duruuf iska jirta oo macnaha way wiiqmeen oo ururo badan baa baaba'ay. Laakiin arrinta ugu weyn waxaan oran karaa in dadku ay fahmaan xuquuqdooda, oo qof kastoo naga mid oo Soomaali ahi ee hadda waxyaabaha socda oo doorashadu ka mid tahay oo dastuur ka mid yahay, codkeennu wuu yar yahay. Anuu mararka qaarkood waxaan dhahdaa dadku miyaysan ogeyn dalka in wax ku leeyihiin. Hadda xaalka lagu jiro adag oo xilliga doorashada ah waa maqan yahay codka culimmada, waa maqan yahay codka dhallinyarada, waa maqan yahay codka haweenka. Waxaan fiirsanaynaa siyaasiyiinta, nin walba uu macnaha gees u jiidanayo ayagaana dadka ku daaban yihiin. Laakiin waxaa muhiima dadku inay hadlaan, codka dadku inuu yimaado, aragtidooda ay dhiibtaan, oo la yidhaahdo war ka jooga oo lala hadlo. Runtana waxaan dareensanahay taas annaga muhiim noo ah oo qayb weyn aan kaga qaadan karnaa. Isbedelana way socdaanoo hadda waxaan suubinay urur Soomaalida oo dhan ay ku midaysan tahay, oo ah ururka isutaga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo shurwac halkan nagala fadhiyo. 17 xubnood baan nahay, waxaa jira xiriiriye iyo afhayeen, wax badanna waxaan ka qabanay. Tusaale ahaan doorashadii hadda ee shirar ka dhacay dhusamareeb 1 iyo 2, kii ugu dambeeyey xamar ka dhacay, iyo madaxda oon badanaa la kulanoo bareeshar gareynay inay isu soo dhowaadaan heshiiyaanna. Shirarkaas waxay dhaleen wax badan, faa'iido badanna way keeneen. Tusaalena waxaa ahaa kii dhusamareeb 2, waxaan u tagnay dadka deegaanka Galmudug oo odayaasha iyo haweenka dhallinyarada, oo aan la gaarnay markii dambe inaysan madaxdu ka dhoofin dhusamareeb ilaa ay heshiiyaan. Wacyigelintaas waxay noo faa'iido noo dhashay inay madaxdii oo mar xilli badan heshiin waayo inay heshiiyaan. Marka bareesharka wuu jiraa, awooddu way jirtaa, laakiin sida hore waxaa ka laciifnay. Waxaan u baahnay laftina istaraatiijiyad inaan bedelno. Aad baad umahadsantahay. Aad u mahadsan tahay Gudoomiye Faysal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhanka meediyaha, waxaan jeclaan lahaa inay wax yar sawaxanka yareeyaan. Waxaan rabaa inaan su-aashan weydiiyo Gudoomiye Shirwac. Waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo la dhahaya bulshada, ururada bulshada rayidka marmarka qaar waxay u shaqeeyaan sidii NGO oo kaleeto, oo fan hadduu ka dhammaadana aynan shaqaynin ama aysan ku hadlin sidii hore looga bartaba codka dadweynaha. 2025 sidaan rajaynayna waxaan rabnaa waddanka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba sidee ku suuragelaysaa iyadoo aydiyaha ama fikir noocaasa laga haysto in aad dadweynihii ka dhaadhicisaan faa'iidada ay leedahay doorasho qof iyo cod ah ay noqdaan dadweyne la xisaabtami kara dowladooda? Waa mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaasi ka jawaabin, waxaan rabaa inaan tii hore aan wax raacsado. Yacni annaga howlaha aan qabanayno annagaa isu dirnay, cid noo dirtay ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waa nala dhaliili karaa, waayo annaga ayaa madaxda dhaliilaynaa iyo dadka kaleeto ama qaybaha kaleeto ayaa dhaliilaynaa. Marka dhaliil way iman kartaa. Haddii aan hoos u daadego, yacni waddankani waxa weeyaan 30 sano ayuu ku jiraa
qalalaase ku jiraa qalalaasahaasina marba heer buu soo joogay markii ugu fiicnayd baan maraynaa waxaa dad badan isaga qaldan NGO iyo bulsho rayid ah NGO-gu waa qayb yar oo ka tirsan bulshada rayidka ah waxaan codsan lahaa inaan ismaqallo adigoo raalli ah marka NGO-gu waa qayb yar oo ka tirsan oo hay-ada ajnabiya oo Soomaaliya ka shaqeynaya la shaqeeya waay laakiin sidaan hore u sheegay waxaa jira ururada dhaqaatiirta hay-adaha waxbarashada hay-adaha sharciga yaqaana oo dadka u adeega dhinaca garsoorka u adeega waxaa jira miidiyaha jira marka waxaynu ku jirnaa waqti adag oo cid waliba ahiba cidda kale ay ka shakisan tahay cid waliba ahiba cidda ay dhaliilayda marka anigu waxaan qiranayaa in dhaliili ay jirto laakiin dhaliisha sidee baa looga bixi karaa dhaliisha waxaa looga bixi karaa annagoo wada shaqeyna dowladaha maamulada deegaanada mujtamaca muxuu ahaa mataqaanaa soomaaliyeed ama dadka deegaanada kale maaragtay ku nool inaan wada shaqeyno oo aan dhisanno hay-adihii isla xisaabtanka inaan dhisanno inaynu wax wada qabsanaahi oon wada shaqeynaa waxay abuuraydaa inaynu ogaano wasaarad heblaaye maxay qabane bulshada rayidka hay-ad ka tirsani maxay qabanaydaa ganacsigu muxuu qabanayaa amnigu muxuu qabanayaa sidee baa dowlad loo wada dhistaa haddii aan soo koobo waqtigan hadda aan ku jirno saddex waxyaabood oo u baahan inaynu ka gudubno ayaa jira cid waliba way cabsanaysaa madaxweynuhu wuu cabsanayaa in booska laga qaado qofka barakacaha ama soomaaliyeed ee baahanna wuxuu ka cabsanayaa qof faraxumeeya ama maaragtay waxa yaro haya ka qaata waxa kale oo jira kalsooni darro ayaa jirta oo ka dhalatay wixii soo dhacay iyo sida aan wax u maamulayno waxa kale oo jira rajadii ayaan muuqan oo qof waliba ahiba wuxuu ka duulayaa waxa maanta yaalla kaliya marka sidaannu iftiinka ugu baxno waxaan u baahannahay inaannu wada shaqeyno hay-ado rasmi ah oo qaab dimuqraadiya u dhisan in maxuu ahay aan yeelanno ayaan u baahannahay hadda waad ogtihiin waxyaabaha bulshada rayidka aad noogu adag oo cidna dhagaysanaysa aysan jirin waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadda qaabilsan in hoos loo daadajiyo oo haddii markaasi bulshada rayidka ay qalad galaydo ay qabtaan laakiin hay-adahaasi waxay ku eg yihiin magaalo caasimadayaalka ayay ku eg yihiin waana ogtihiinoo haddii meel lagu dhaliilayo wax isdabamarin waxa weeyaan meesha xooluhu yaallaan ayay u badan yihiin marka waxa bulshada rayidka ay maamulaydo waa wax cid waliba daba taaganta matalan tusaale lix magaalo ayaa hay-adda tubta nabadda soomaaliyeed ka shaqaysa waxaynu leenahay 12 shahaado oo aan kulligood lacag ku wada bixinay si aan meeshaa uga shaqeyno lacagtaasi haddii dadka la gelin lahaa wax badan bay qaban lahayd waxaanan ogahay hay-adaha kale oo muxuu ahay bulshada rayidka ahayna inay sidaasi oo kaleeto dhib ugu qabaan arrintaas marka haddii aynu wada shaqeyno waxa weeyaan bulshada rayidkaana waa la qaban karaa madaxdana waa la qaban karaa dowlad iyo rajo wanaagsanna waan gaari karnaa annagu mar walba waxaanu daba joognaa talalna la ka cararayo talal lala cararayo ayaanu daba joognaa hadda doorashada ilaa iyo bishii juun wax kale ma aanaan qaban waxaan rabnay doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo kumana dhacayso sida muuqata marka yacni haddii la dhaliilayo bulshada rayidka dhaliishu waxa weeyaan waa mid ka imaanayda xaaladda hadda jirta ka imaanaysa laakiin waxaan ogahay dad badan oo ka shaqeeya hay-adahaasi inaysan xoolo ka raadinin haddii arrintu marka isugu soo ururtay badmalaay baa qurmiya badda aan wada nadiifinno kulligeen annagoo wada soconna
عدي حقي ذو حقوق الله عنه إننا أن لا تلنه وما تنتين هذا وما سنتها قدومي وحاربين أن سؤال شن ويدي لتوريس ديقة وقف سيد الله سعنا بدلك وحوصوا مري دباتو ينكل دوان هبا وقبضنا هذا رنك عافيماتك bulshada rayidku waxay ka soo shaqeeyeen waxyaalo fara badan oo caafimaadka tusaale ahaan in xilliyadii dagaalada aanan jirin wax ambalaas oo dadka gaar gacan ugu qaadi jiray ilaa maanta aan haysano ambalaas free oo dawladana aanan noo sameynin oo ay leedahay bulshada rayidka ay leeyihiin hadaba waxaan rabaa iyadoo aan ka duuleyno intaas 2025 xasilinta dalka waxaa ka mid ah caafimaadka inuu meel fiican gaaro waxaa jira musiibooyin waaweyn oo marka qaar dhaco sida coronavirus qaraxyo waaweyn oo loo baahdo dalka in dadka dibadda banaanka loo qaado sidaa darteed waxaan isleeyahay maxaa qaab noocee uga qayb qaadan kartiin adinka federalismka si loo gaarsiin karaa min degme ilaa tuulo sidee bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan inay arintaas ka shaqeeyaan bismillaahir rahmaanir rahiim wa maadsantahay marka ugu horeeyso bulshaan caafimaad qabaan wax ma qaban karto taasina fahanna waa caafimaadkeenna ma ahan kaliya physically oo jirka kaliya mentalna dhibaato naga haysato soddon sano dagaal xun iyo trauma ku jirnay istaalka xaawe cabdi hooyo testimony ay sameysay iyo shaqaday soo qabatay indheena ku aragnay bulshada hadday hesho rayidka ah basic needs kooda oo isbitaalkii iyo biyihii iyo calooshooda buuxdo iyo amni inay horumar ayaka damcayaan horumar ay gaarayaan soo caafimaadkan waa number one qofaan caafimaad qabin maanta inta ma imaan lahayn ma dhagaysan lahayn ma analyse garan lahayn maskaxdiisana ma ka shaqayn lahayn soo inay dowladdeenna ama joogto ama imaanayso ay ka dhigato priority-ga caafimaadka bulshada waa muhiimad haddii kale bulsho kuu shaqayso oo ama canshuurta kuu keento ama xafiiska kuu imaato ama ku ilaaliso ma helaysa deen caafimaad qabin caafimaadka ka fikiraysana inuu ahaanin keliya midka jirka ah midka maskaxda ah aada u baahan yahay soomaaliya maanta in a lot of centuries of psychotherapy laga furo oo dhibaatadan soo marnay iyo heshiisii dastuuri horumar waxaan ku gaar laheen maanta inaan maskaxdeenna fahanno war walaalayaal oo dhibaan soo marnay qof walbo naga mid ee gurigiisa xanuuna soo galay ama qof uu yaqaanaa dhintay ama qof uu dhalaa uu dhalaa dhintay ama qof la dhashaa dhintay walaalayaaloo xanuunkaasay ugu gudubnaa caafimaadkii ka mid tahay annagoona taas ka wada hadlina horumar waddankii ma gaaraayo runta inaan isku sheegna aaday u fiican tahay nabar dhaawac ah oo dhacaan ku jiro haddaan inta aniga korka ka tolo aan dhayo aan dhaho nabarkan wuu fiicnaanaa ma soconaayo haddaa metaformo caafimaadkii ay ku soo qaato qodobkii aan furayna aan xirana wuu furmaa barkee dhacaankii soo baxay malaxdii waa inaan marka hore malaxda meesha ku jirta aan ka saaraa aan nadiifiyaa aan jir nadiife aan isku tolaa su dhaawacaas ku raysto soo dhaawaca soomaaliya maanta jiro waa caafimaad darro oo maskaxiyan iyo jir ah soo walaalayaal waxaa idinka codsanayaa hataa hadday dowladdeena noo qabo weysay annaga inaan isdaaweyno ururada bulshadana diyaaray idin yihiin adiga shaqsiyan inaa caafimaadkaada iska daaweyso oo ilaahaygaada u noqoto oo ulul amrigaada aan garab siino annagana aan isgarab siino that's number one way wuxuu ku imaan karaa inaan maanta cod iyo qof aan gaarno qodobada ah caafimaadka iyo baahida maanta ani intaan kaam tago qof kaam tagan oo hooyo aan biyo haysan oo raashin haysan caafimaad haysanin ma dhihi kari doorasho ka soo qayb galay codkaada dhiibo markee number one kama dhaadhacsano oo iskoolaadkii laguma soo dhigin civil education inay tahay xaqa iyada leedahay inay codkeeda dhiibato number two waxay ku leedahay cunuga iga baahan iga jiran ani codkaa sheegaysa maxay tahay ninaa aqoon ani muxuu ii taraa soo hool badanaa noo taalo hoosha noo taalo hool yar ma ahan hooshaasna waxay ka bilaabanaysaa caafimaadka iyo wadajir iyo isfahmid iyo hor ukac oo laga wada karo 2025 ka hor aan gaari karnaa haddaan gacmahaas qabsanno laakiin haddaa annaga isku jeedno waxaa la fartan qof haddaa ku fiiqayso saddexa adiga kusoo fiirinayso yaa la hilmaamin saddexda adiga kusoo eegayso kusoo pointi garaynayso waa inaa fiirisaa oo aasa saxnaa meeshaasaa rabaa inaa ugu baxo fadlan maskaxdiina jirkiin caafimaadkeeda ka fikira waa mahadsantiin
هذا ما سنتا ديتوريسا ان سواشا غدا بس انت عند دوينا وسو قدنا حاويدينا يا مناي سكين منا وحاجر الدلالة بدن ايضا يرى ذا وضان هران وقاقب قاتين دولد نمد الصوماليا si loo gaaro xasilooni dhameystiran ee dhanka walbaba hay'adda cudud iyo codna ay ugu biirin lahaayeen maxay tahay talaabooyinka u baahan yihiin dhalinyarada inay qaadaan si loo gaaro xasilooni nabadeed Fadama aad u mahadsan tahay daban su'aashan waxaan filayaa in su'aal aad muhiim u tahay aniga mana ahaan waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kale ku soo koobayaa dhowr qodob si loo helo dowladnimo dastuur dhameystiran dhalinyaradu horta iyaga ma mideysna dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa in iyagu xor noqdaan waayo dhalinyaradu waxay qayb ka yihiin siyaasadda socota waxay qayb ka yihiin isbeddel doonka socda waxay qayb ka yihiin ururada bulshada waxay ka yihiin wasiir yihiin waa xildhibaano goobaha go'aanka laga gaaro hadda dhalinyaro u badan runtii haddana waxaad moodaa inay iyaga xor ahayn marka aniga si loo helo 2025ka dadaalada ay wadaan siyaasiinta Soomaaliyeed iyo ururada rayidka ama iyo haweenka dhalinyarada qayb ay ka yihiin waxaan kula dardaarmayaa oo aan dhihi lahaa qof kasto dhalinyaro ah goobta uu joogo haduu joogo hadda wasaaradda dastuurka oo kale ama halkan waxa fadhiyo dhan waxa u badan dhalinyaro qof kasta meesha uu joogo ha u cadaalad falo runtii ha ugu shaqeeyo si siman oo cadaalada doorka dhalinyarada iyo kaalintaasna waxa tusaale noogu filan gaalkacyo 3 sano ka hor dadaalkiis dhexgalka labada dhinac ee gaalka ay waxa ka dambeeyay dhalinyaro runtii waana in lagu bogaadiyo lagu amaanayay mudan yihiin waa ogeydeen gaalka ay wixii ka jiray dadaalada dhalinyarada ama barnaamijyada la isugu imaanayo sida kan heritage ay qabanayso kan baydhabo ka dhacaayo kan muqdisho ka dhacaayo kan kismaayo ka dhacaayo waxa qayb ka dhalinyaro waxaana qayb ka keenaysa isdhexgalka isku imaashinka kalsoonida isdhexgalka iyo laba in la is-aamino runtii marka dhalinyarada waxaan kula dadaalmayaa kale saddex qodob la markow qof kasta kii shacab ah oo haysta ganacsi inuu u cadaalad falo wuxuu sameynayo kan ka shaqeeya hay'adaha aan dowliga ahayn oo private-ka ah runtii inuu meeshu ka shaqeeyo dadaal muujiyo kan dowladda ku jirana xarunta uu ka tirsan yahay ama meesha uu ka shaqeeyo inuu ka bilaabo dadaalka oo uu runtii si siman dhalinyarada ugu adeego qayb ka qaato taasna si loo helo waxaa oo u ah gudnigu waa runtii qofka dhalinyarada inuu inaa isdhisno dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaysan qayb ka noqonin xasaradaha socda inay iyaga fikir lahaadaan waayo waxaan aragnaa Soomaaliya hadda qof kastoo dhalinyaro ah waxaa mooda in laga dhex hadlaayo yacni wax uu asaga rabo inuusan sheegin fikirkaaga xoraa u tahay dhalinyaradu waa awood waa ognahay wixii ka dhacay wadamada carabta waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro dhalinyarada runtii qof kasta soomaali boqolkiiba 70 waxaa lagu tiriyay dhalinyaro nahay haddana waxaad moodaa in kaalinteena sidii saxda aanan u qaadan runtii waayo waxaan ku milannay qaybaha socda ee wadanka waxa ka socda marka dhalinyarada waxaan leeyahay ka madax banaanaada fikirkiina xor u noqda markaasa waxaan gaari karnaa qodob wax midaysan oo runtii waan jihayn karnaa wadankan hadda anaga siman nahay oo aan anaga isku duuban nahay si taas loo gaarana qof kasta dhalinyaro waxaan kula dadaarmayaa inuu naftiisa ka bilaa wax barto asaga isdhiso kadibna meesha uu joogo ama goobta uu ka tirsan yahay kaalin buu qof kasta hayaa kaalintaas inuu ka soo baxo si siman oo cadaalada u cadaaladsado meesha uu ku jiro intaas kadibna waxaa la gaari karaa dhalinyarada waxay qayb ka noqon karaan si wadanka loo gaarsiin lahaa doorasho qofyocoda dastuur dhamaystiran intuba aada u mahadsanta aada u mahadsanta waxaa rabaa markaan inaan dadweynaha u soo gudbiyo qofkii su'aal qaba gabadhaas hal qof oo mikrofoonka noo qaado بسم الله الرحمن الرحيم وحواي أنا وحي هو contribution ما دام أن هاي بعض civil society أن كتر سنة أولا السلام عليكم سعود انتهين مرك وحواي contribution كي ما بدنا وحي يرن كدر رايا أنا قدم قدم أتعبنا هرت بلش هذا ريت ككالين تي هذا وحلا سوكو بكرمهن وأكتهين بربركي مركو دعي دلذيه اسمي مرك أن كسوق بتو بين يسيف كليه
واي وحوي دليرة ذا هدي أن لجهينين وح أكتي وح كإيمان كرو أيه كانوا إسباب إنايان بلشدنا ويباب إيسا إسلامر كاسدنا دليرة ذا وح أكتين إن ريسورسكا وكو حساب تماي تضبعت إيشان ما دام بلشد كيين هل كأيك جوجان أما كجل كران هدان لجهين مرك بلشد رأيتك واتن جهيسي أيه دون دولة جرين وصميسي إن شهادوينك ay bixiyaan bulshada rayidka ee adduunku ku tagaan ay jaamacado master iyo ka soo qaataan intana ay ku helaan ilaa iyo heer jaamacadeed marka taa aan oga gudbo resource ka la hilmaamay dawlad isid maxay ka qaateen waa marka inta kaliya kuma keenay laakiin waqtiga yar oo beeqaminay dawlad isida waxaad ogtiin bulshada rayidka in ay hoggaamin kooxeedki ka soo kala dabqaadidooda ay ka bilaabeen ilaa 2000 oo Djibouti process inay ahaayeen bulshada dhisida bulshada rayidka inay ahaayeen dadkii soo dhisay oo isu jijiidayay oo waxa maanta dawladnimada ay ka bilaabatay 20kii sano ugu dambeeyay inay ayaga bilaabeen waxa ogtihiin Djibouti ARS iyo inay isu keeneen dawladdi markaas jirtay oo isdiidana waxa ogtihiin intaas oo dhan ka soo tag waxaan ku soo qatimayaa maanta meesha ay marayaan heritage waa arkaysiin waa bulshada rayidka ah heritage hadayna u kicin maanta arimahan oo ad lab xarnaanta ad arkayseen maalmaha wixii inta ka socda waa bulshada rayidka marka bulshada rayidka ma ahan inta abaabulan kaliya anaga waxaan ku tirsanahay intaan abaabulnayn dadku waxay u qaataan bulshada rayidka waxay u maleeyaan inta kale laakiin bulshada rayidka abaabulida u baahan tahay qaybta abaabulanna waa qaybta hadda heerkan ma soo gaarsiiso warka heritage-na waa u mahadnaqaya waxa waaye markii burburka aan ka soo baxnay nabada waa arkaysiinbo in la isu imaado maanta oo 600 isu imaato haddana bulshada rid jirin oo awareness jirin oo wax qabasho jirin oo isu soo jiidida jirin oo ayaga meesha ka baxaan oo inuu istaagin maanta meesha la isku guma imaan leh markaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا مضحضة يا بانلك يا مرتشرفته وسلام يا مقعي عبد الله بوتان مركو هذا حمه هذا علينا يا هيريتاج برنامج كان قرحة بدن أي قبطي سياسيين سوماليا يا أركت هذا قرحة بدن يا أحسيد ذل كقار لها ما أركتي دور شو هل قفي هل عضاء لا بد كن إشان لا تنك أنت أكذب شو عشان ويدين أي واحد ويا قليها أشقى يا أرمها بالشدة waxa jira Soomaaliya ama waxa ka jira wacyi ah wax la yiraahdo NGO waxaas waa NGO ba sameysa wax la yiraahdo macnaheedu waxa weeye wax de wax lagu raadinayo marka maadaama aad tihiin dadka represent gareynaya hawshaas maxay tahay goolkiina ku aadan sidaad u bedel lahaydeen wacyigaas mise waxa xaqiiqa waxa dadku aaminsan yihiin oo ah inaad tihiin NGO waa ma santiin halkaas بسم الله الرحمن الرحيم ان مغعايغو عبد الله حاجي عبد ولي سؤاشان قبا waxay tahay ururada bulshada ee rayidku run ahaanti shaqo badan bay xagga tacliinta caafimaadka horumarka sameeyeen laakiin laba su'aalood oo muhiim ah ayaa hor yaala qodob waxa weeye ma yihiin urro madax banaan oo shaqadooda kaliya ku eg mise waa urro siyaasadeed siyaasadaasi ha ahaato mid gudaha ah ama mid dibadda waa su'aal u baahan in ay ummada Soomaaliyeed ka jahil bixiyaan waa qodob qodobka laadna waa mid ah in aragti aan fiicnayn laga qaaday oo dadka qaar ay u fahansan yihiin inay tahay mashruuc dhaqaale sameeyna labada qodob sidee looga gudbi karaa bulshadana loo tusin karaa ururada bulshada rayidka inay yihiin ururo dhisa bulshada horumarkoodana ka shaqeeya kana madax bannaan siyaasad ta ugu dambeysa waxa weeye laga soo bilaabo carta ilaa hadda waxaan aragnay xubno badan oo firfircoon oo urrada bulshada rayidka laf dhabar u ahaa ugu dambeynna siyaasadda u xibsiibtay oo markay ka shaqeynayaan urrada bulshadana qaab bulsho ahaan uga shaqeynaya tusaale qof ba hay'ad madax ka ah xoolihii hay'addu ku kambeyn garaynaya bulshadii marka say u arkayaan isagoo hay'ad madax ka ah ayaa waxaad arkaysaa raashinka u qaybiyay ayuu kambeyn ku galayaa siyaasad buu ku galayaa qof buu kula dagaalamayaa marka halkaas sidee loo xallin karaa waa maasantiin hal mar gabadhaas u dambeyso
gabadha miya? Haa, gabadha. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan salaamay dhamaanta madaxda sharafta leh iyo shacabka Soomaaliya oo dhan halkaan isugu yimid. Qof walba salaanta meesha uu leeyahay ka qaato. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada rayidka ah su'aal ah. Wixii kaloo dhan waa laga hadlay, waa la weydiiyey. Qaybtee ku leedihiin ayaantii dhaweyto oo shirkii xamar lagu heshiiyey go'aamadii ka soo baxay 12 qodob ahaa, waxaa ku jiray civil society-gu inay qayb ka yihiin, laakiin ma cadda definition-ka. Waxaan rabaa oo cad maxay tahay qaybta ay doorashadan iyo xuludeeda iyo dadka maaragtay lasoo xulayo iyo golaha waxyaalaha laga hadlayo dhan qaybtee bay kaga leeyihiin bulshada rayidka ah. Intaas keliya aan weydiinay, waana mahadsan tihiin. Aad u mahadsan tahay. Waa 4 su'aalood, waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo panelistka. Su'aasha koowaad waxaan ku aadinayaa gudoomiye Faisal. Waxaad u malaysaa laba su'aal inay isku mid yihiin oo aragti aan fiicnayn in laga haysto bulshada rayidka, ururada bulshada rayidka oo NGO kaleeta ama wax mashruuc lagu raadinayo kale ay tahay. Marka su'aashaasaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa waa laba qof isku mid bay su'aashaasu. Runtii waa arrin jirta oo dad badan Soomaalida ay aaminsan yihiin, laakiin waxyaabaha looga bixi karo waxaa ka mid ah oo caddeyn u ah in ay arrintaas aysan qayb wax badan oo ka mid aysan jirin. Runtii waxaa kow ka ah, midda koowaad waxay noqonaysaa horta markii hore xaaladda ay ku abuurmeen NGO-yada laftoodu waxay ahayd mid ah hay-ada gargaar oo bixiya waxbarasho, caafimaad, biyo iyo wax lamid adeeg bulsho bixinaya markii la waayey dowladdeena dhexe. Talabaad waxay tahay ururada bulshada si ay u dhisan yihiin waxaa ka mid ah wariyaashii, waxaa ka mid ah dhallinyaradii, waxaa ka mid ah haweenkii, waxaa ka mid ah ganacsatadii, waxaa ku jira nabadoonnada, waxaa ku jira culimada, waxaa ku jira qaybihii bulshada oo dhan. Hadda marka hadda anigu waxaan ka imid business sector, ganacsi aan ka soo galay, NGO-na ma ahayn. Marka aniga haddaan imaado hadda de NGO mi, taas horta in la fahmaa fiican. Runtii gudoomiyihii ka horreeyay, gudoomiyaha hadda jooga, maogtahay oo awal socialsi joogay, diini ganacsi ka yimid. Ninki joogay civil society-ga Somaliland saasoo kale wuxuu ahaa ninki yimid sectorka businesska. Sectoradaas kala duwan bay doorashada marka qofka uu ka imaanaya. Marka anigu waxaan qabaa perceptionkaas wuu jiraa, laakiin dawadiisu waxay noqonaysaa oo tusaale ah. Hadda marka laga hadlayo waxayna ka hadlayn, hadda waxaan ka hadlayn oo doorasho iyo dastuur iyo wax lamid ah horumarka marka laga hadlayo. Tusaalo gaaban waxaa idin ah laba shir oo halka saddex shir halka ka dhacay, tusaale usoo qaadanayay. Ma suurta gasheen hadday qayb ka noqon bulshadu? Shirna waxa weeyaan 48,000 oo doolar ururiyeen, midna waxa lacag kale u dhowbay ururiyeen. Labadaa shir oo kala dhacay 2018 iyo 2019, labadaa shir waxay sababeen halka inay isugu yimaadaan marna 600 qof, marna 700 qof oo Soomaali ah. Maalin gaarto waxaa aad hawshaas macnaha qayb ka ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ka shaqeynaya hay-adda la shuraako iyo Secure Fishery. Waxay suurta gelisay in dad ka yimid Berbera, ka yimid Kismaayo, gobollada Soomaalida halka isugu yimaadaan. Runtii de waa lacag dadkeena iska ururiyeen. Sidaasoo kale waxay qayb ka yihiin waxyaabo badan. Hadda shirka dhusamareeb aan ka hadlayn hadda waa 1 iyo 2. Qof walba oo naga mid wuxuu ku tegay jeebkiisa, kii diyaarad soo raacay, kii hotel seexday, waxyaabo badanoo hadda aan ku ammaanayo. Reer Galmudugna way jirtaa, Reer Galmudug khayr laha siiyo, waxay nagu caawiyeen, deegaankeena siiyeen. Laakiin dadkaas marka hore aan ku tagna waxay ahayd nin walba inuu iska bixiyo kharashka asagu. Dadkan hadda qaybo badankood qof walba wuxuu ku socdaa jeebkiisa. Marka anu aragtaas waxaan qabaa hadday jirtana in aynu bedelno, dadkuna ay haddaynan abuurina xaalad civil society xooganna ogaada ma ka bixi doono. Waxaa jira hadda hogaamiyaasheennuna nin walba marka meesha loo dhibo asaas boqoraya, waxayna noqon doontaa inaan laga daba hadlin sida hadda ay socotaana doorashana ay adagtayna dhacdo, dastuurna uusan shaqayn, nidaamna jirin, nin walbana meesha uu joogo qofka la doortay uu noqo boqor isagu meesha uu leeyahay. Marka inaan ka shaqaysiino oo bedelno waa howl noo wada taalla ee qof gooni uma taallo. Haddaad adigu NGO dacaydinaysay ama aad leedahay NGO weeye, waxaan qabaa in arrinka aynu bedelno. Qayb baana ka tahay qof kastoo mas-uuliyada ku saaran waddankan. Haddaan la helin bulshada rayidka xora oo la dooda oo dacalka ku qabsata siyaasiyiinta, waddanku isma bedeli doono. Aad u mahadsantiin. Mahadsantahay gudoomiye. Waxaa rabaa gudoomiye shir waa inaa weydiiyo doorashada la qaban doono 2021-ka door noocee ku leedihiin? Ma cadom xulistii miyaa ka qayb qaadan doontaan? Doorka ku leedihiin inaa cadeysaan?
ومادسنتهاي دورك بولشدا رايدك اي كولي دهاي محاو اي دور شداني انه سيدان اقاذاني او ان افسرني و سيدان صوصحوت لكن لا رموضان دين شيغي ميد وحاواي مركي لغو قوري شيسك اي ابراعا ان بولشدا رايدك اي سو حلد كاقايب قاذاني siyaasiyiinta waaweynayd ee go'aankaas gaartay mid ka mid ah ayaan aragnay wuxuu yiri bulshada rayidka ah la sheegay adinka ma marka waxaan dhahnay kulliiba waxa weeyaan bulshada rayid u baa loo geynayaa oo ciday noqoto ma marka anagu waxaan u qorsheynay sidan soo socoto waxaan u hanbaynay bulshada rayidka ee beelaha ku dhex jirtaahi in ay muxuu aha ma taqaana soo xulida ka qayb qaadato waxaanu niri 101 qofood 100kiiba 30 waxa la siinaya dumarka 100kiiba 25 dhalinyarada la siinaya odayaasha dhaqanka 10 baa la siinaya culumada 10 la siinaya wixii soo hara ganacsatada iyo waxa la siinaya muxuu ahaay dadka adeega u sameeyo sida hadda dhaqtar oo kale to macallim oo kale muxuu ahaay qof injineer oo muxuu ahaay beeshaas ka tirsan oo meesha jooga dadka adeega isla mujtamaas u sameeyay inay iyaguna ka soo qayb galaan ujeedada aan kaleenahana way cadahay waxa waaye sidii doorashadii hore qaladaadkii dhacay inay san dhicin oo horta si rasmi ah beeshaasi 110 qofood 110 qofood ay meeshaasi muxuu ahaay isugu yimaadaan dad iska soo xulaan doorashadana ay iyagu sameeyaan faragelinta banaanka ka imaanaydaana inay yaraato oo madaxda maamulka iyo dadka kale too ay ku taakuleeyaan in dadkaasi ay maxuu ahaa mataqaana doorasho sameeyaan arinta kale oo muhiimka aan anagu u aragno bulshada rayid ahaan waxa waaye inay soo baxaan dadkii mudnaa inay noqdaan xildhibaanada beeshaas inay soo noqdaan cid iyaga uga aqoon badanna ma jirto cid iyaga waa aqoon badan ma jirto horta marka sidaasaan anaga u qoondeynay waxaan kala qaadanay waxa weeyaan inaannu koor joogteynta qayb ka noqono dadka inaynu wacyi gelino wixii khaldamana inaannu diiwaan gelino marka afartaas rool ayaannu qaadanayna anaga hadii alla yiraado marka waxaan aaminsanahay waxa weeyaan afartaas muxuu ahaay rool ama kaalin haddii aad nala qaadaan in doorashadani ay ka fiicnaanaydo doorashadii hore xildhibaanada soo bixi doonaan ay ka wanaagsanaanayaan xildhibaanadii hore way qaldameen ama way xumaayeen ma aha laakiin aadmigu wuxuu u socdaa in mar walbaba uu wax kororsado doorashadii hore khaladkii naga dhacay wuu dhacay laakiin tan khaladkeedu waa inuu ka yaraado marka horta doorashada annaga sidaas ayaan u aragnaa dadka in loo qaybiyo qaybaha ka tirsan mujtamaca wax dooranaya in qaybihiisa kala duwani ay meesha wada joogaan dadka ergada 100 soo xulayaana ay noqdaan qaybahaas dadka ugu koofida dheer leh inay noqdaan ayaan soo jeedinaynaa waxaan idinku codsanaynaa inaad qorshahaasi aad nala qaadaan madaxdana sidaas aan ka codsanaynaa arrinta ah yacni xoolo in la qaatay ama in muxuu ahay magac xumo ay jirto dee waxa weeyaan annagu haddii aynu nahay bulshada rayidka dhowr waxyaabood oon madaxdu ogolayn baan ogolnaa dhaliil horta waan ogolna inaan wax hagaajinana waan ogolna oo wixii naga qaldanaa in maxuu ahay aanu saxnana waan rajaynaynaa waanan ku dadaalaynaa waxaan kaloo rabnaa waxa waaye cid waliba inay isi saxdo cid kasta inay waayo kulligeen adeegayaal baanuna mujtamacaas dhibban oo muxuu ahaay ardada soomaaliyeed ee dugsiga gaartay waxa heritage soo saartay muxuu ahaay in 180 aysan waxba baran mas-uuliyaddaasaana saaran siday noo saaran tahana way kala weynta madaxweynayaasha ayaa 180 leh inta kaloo soo hartay baanu markaa qaybsanaynaa waayo dadkaasi in xuquuqdooda aasaasiga oo waxbarashada ay helaan waa waxa weeyaan waa lagu qasban yahay marka kali kalina uma samayn karno marka eedeedaas yaa nala saarina iyada qudheedaha nalala qaybsado amaasantahay gudoomiye waxaan rabaa su-aashii ahayd
ururada bulshada rayidka ma yihiin kuwa madax banaan, ha ahaadaan caafimaadka, ha ahaadaan kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Xarba ina weydiiyo Dr. Sadiq. Mahadsantahay. Waa madax banaannahay. Haddaan madax banaanaan lahayn ummadda wax uma qaban lahayn. Boqolkiiba sideetan, soo boqolkiiba boqol uma hadli karo. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro su'aashi aad iyo aad muhiimku ahayd oo maalin walba ay dhibta, oo ah NGO-yaatiin waxaa ku shaqaysatiin. Horta inaan joojino waayo stereotype waxa lahaa, aan waxa generalize gareyno. Waxaan generalize gareyneyno waa inaan joojinaa. Waxaan aqoonina ma ahan inaan iska hadasho. Ummadda bulshada u shaqeyso iyo dadka non-profit-ka dhibka ay marayaan iyo rafaadka ay ku jiraan iyo budget-ka yar ay ku shaqeynayaan haddaa ogaan laheedeen iyo inta impact ay sameynayaan maba ka dhaahdeen. Sidaasoo kaleeto mararka qaarkood qof walbaa la ataaga, annaga keliya ma ahan, NGO keliya, jaamacadihi waxaa la leeyahay ilmay meel ku aruuriyaan lacagay aruursadaan. Waa dad u istaagay waddan burbursan inay caruurtooda dadka soo saaraan. Ururada bulshada waa dad u istaagay shacabkooda inay wax qabtaan oo dhiigga ka daadanaya ay joojiyaan, kana wax aqoon wax siiyaan. Waa aad iyo aad ay la qaldan tahay in marka hore na la dhaho NGO-yaatiin ku shaqaysatiin. Ani personali la dhahay adigii hooyada iyo walaashaa ummadda magacooda ku shaqaysatiin. Let me tell you something. Uma baahni ummaddeedi inaan ku shaqaysto. Meel walbaan taan ka shaqaysan karaa. Nolosheedii inaan ummaddeeda siiyo anaa doortay. Qofna iguma qasbin. Lacagna uguma shaqeeyo. Meel kasta aan tago dhakhtaran ahay adduun weynaha shaqaan ka heli karaa oo igu filan oo nidaamkay ku filan. Marka waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed walaalahay ummadda bulshada u shaqeyso iyo maalin walba ummaddeena u taagannahay in lagu ixtiraamo, aan dadkana la wada isku qabanin oo wax qaldan way jiraan bini aadan aanahay, shanta furood isku mid maaha. Same thing markay dowladdeena imaato. All culus ahay siin. No one wants in a position kina had. Like respect in us, you know, noloshina riski ugaliseen saa waddankan u xasilisaan dowlad loo keeno. Noloshina amiiska saarteen. Inaan duurka idinka cayno oo idin dhahno tuugaatiin waxba ma qabataan oo qalada ila tahani. Waa qaldami kartaan. Waxba ay u baahan tihiin inaan saxdiin. Laakiin generalization-ka waddankeena ka taagan shacabkeena haddaan nahay, dhalinyaradeena haddaan nahay, fadlan ha la joojiyo in wax la isku jamciyo. Waxaa adoonan ogaanin runta aana soo taabanina way qaldan tahay in laiska analyse gareeyo. So taas waxaa keenaya aqoon darada iyo waayo aragnimo yarada keenayso shacabkeenu u leeyahay. Ururada bulshada haddaan ahan waxaan rajaynayaa inaan transparency ahaano annagana oo saa u shaqaynayna aan idin barno, waxaan qabanayna idinla qaybsanno, aad aragtaan dhibkaan ku jirno, aanan noo qaadanina inaan nahay dad magac iyo NGO ku shaqaysanaya. NGO waa nolosha ugu xunoo lagu shaqeeyo. Maanta inaan inta fadhiyo aan arrinta bulshadeeda ka hadlo nolosheeda riski gelina. Markaan noqdo aan rabo inaan bulshada u shaqeeyo, stereotype igu dhagay waxaa leeyahay dadkii mucaaradka la jirsatay ama dowladdii hor fadhiisatay. Maanta inaan dareenkayga sheegto nafsadeedaan riski soo geliyo. Soo qofna ima dhihi karo waa ku shaqaysataa nafsadeeda. Waa mahadsantihiin. Aada u mahadsan tahay Dittoreysa. Waxaa rabaa su'aasha ugu dambeysa inaan weydiiyo Muno oo ahayd badanaa dadka ka shaqeeya bulshada arrimaha bulshada ama ururada bulshada rayidka waxay ka dhigtaan jaranjaro gaaban oo ay ka kori karaan dhanka siyaasadda. Ugu dambeyn waxay u xiibsiibtaan dhanka siyaasadda oo kama ahan daacad waxa ay sameynayaan. Fadumo, mahadsan tahay. Dabcan dareenka ah in qof kasto hawsha uu haayo hadday noqoto tii bulshada rayidka ahaa ama qofka siyaasiga xilka haayo, qaar inaga mida ay u arkaan qofkaas inuu asaga waxa ay dan u gaaray yihiin waa wax iska guud, wax gaara maaha. Daban hadda aniga hadda maanta aan rabo inaan ka hadlo arrimo u gaara ama dhalinyarada ama haweenka ama deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalida, waxaa laga in qof uu arko arrimo siyaasadeed. Marka taas waa uun hadaaya markaan sheegayo ah in dhalinyaradu ay xor noqdaan, aadan u joojinin in yacni qof ka mid a qof yacni ama siyaasi ha ahaado ama qaraabadaada ha ahaado ama maxay ahayta waalidkaaga ha ahaada, aadan u arkin in waxyaabaha aada ugu adeegaysid danta guud amaba hadday tahay danta dhalinyarada aadan qofna uga cabsanin ama aadan qof ku taageeraynin ama aadan u joojinin qofba wax iga sheegi doona ama runtii bulshada rayidka kaalintooda way muuqataa.
wax aan dabooli karno maaha laakiin dareenka uu nagu jiraa in ay yihiin dad ku dhaxmilmay arrimaha siyaasadda ama dad NGO u shaqeeya dabcan NGO-yada iyo kaaxiligii adka ee waddanka la soo maray waxyaabo badan oo wanaagsan ay sameeyeen laakiin haddana ma dhihi karno in dhaas kama qabsan karno inay jiraan dad qaar oo bulshada rayidka ka mid ah oo ugu adeega magaca bulshada rayidka si gaar ah ama dana shaqsiyadeed laakiin waxay uun ka mid tahay dareemada guud oo meel kastoo la joogo waa saas si gaar ah u soo laabto dhalinyarada in dhalinyarada haba ha ahaadaan hadda tusaale waxaa dareen aada u jira Faadumo isaa ogtahay in hadda fursadaha ay dhalinyaradu helaan ay aada u badan yihiin hadday tahay tan siyaasadda hadday tahay tan arrimaha bulshada ama si kastooba dhalinyarada muuqata laakiin ay tahay uun waqtiga loo baahan yahay in la isticmaalo siyaasiyiintanada haweenka iyo dhalinyaradu waxaa moodaa inay isticmaalaan markay baahidu u qabaan awooda koowaad ay dhalinyarada yihiin laakiin haddana taasna waxaan dhihi karaa in hoggaanka sare aysan dhalinyarada u badnayn waayo meelaha go'aanada laga gaaro dhalinyara ma aha qofka hadduusan go'aanka ugu dambeeyay uusan gaari karin runtii waa iska dhib badan tahay laakiin horaan u sheegay dhalinyaroy mustaqbalka iyo jihaynta waddankani gacantiinu ku jiraa waxaad qayb ka tihiin wax kastoo socda oo wanaaga waxaad qayb ka tihiin wax kastoo socda oo xumaana oo waddankan uu leeyahay saa aragno kuwa dadilaya ama kuwa la dilayo waa dhalinyaro ciidanka dhalinyara u badan dhinaca kale kuwa kasoo horjeeda waa dhalinyaro kuwa isdhexgal ka sameynaya safarada dalxiiska ee quruxda waddanka soo bandhigaya waa dhalinyaro door kastoo waddankan qaybta ah aragno dhalinyaraa qayb ka ah iyagoo qayb ka yihiin bulshada rayidka marka waxaan dhihi lahaa maskax fiyow oo ka sheekaynaysa 10 sano iyo 20 sano haddii kadiba inaan u fikirno inaan u fikirin waxyaabaha yarare annaga dhexdanada ah waayo annaga siyaasiyiinta shaqo kuma lihin dhalinyarada iyagaa isjecel safar baa intaan maanta garowey ka bilaabo aan ku tagi karaa meeshaan doono anoo magac dhalinyarada ku socdo la igu soo dhaweynaya runtii qof aan isku reer ahayn laakiin dhalinyarada ma igu soo dhaweynaya taasina waxaan ku faanaa inaan ahay dhalinyaro soomaaliyeed dabcan marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxyaabaha la sheegsheego dabcan dee qof kasta xumaan uu leeyahay laakiin inaan iska ilowno oo aan doorkeena ku ekaano maskax fiyo oo xura caafimaad qabta oo wax la baray ayaa dalkan badbaadin kartaasina waxaa laga heli karaa dhalinyaro ana waxaan leeyahay dabcan da'da dhalinyarada waa la isku haystaa laakiin dabcan madax madow ayuu maan ku haraan dhihi karaa marka dhalinyarada doorkiin runtii weli wuu banaan yahay aada u mahadsan aada u mahadsan tihiin dhammaan waxaan rabaa inaan halkaas ku soo gabagabayno baanaalkeenii ahaa aragti wadaaga kaalinta ay ururada bulshada ku lahaan karaan dowladnimada iyo xasilinta dalka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan martida sharafta leh meeshan fadhida qof walba mansabka iyo miisaanka uu ku fadhiyo waxaan kaloo si gooni ugu mahad celinayaa macadka heritage oo soo qabanqaabiyay barnaamijkan quruxda badan iskuna keenay intaan oo qof oo mid walbaba dowladnimada soomaaliya u ah tiir udubdhexaad si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa media team sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa shacabka puntland oo mar walba iyo meel walba ay nagula kulmaan aan kala kulmayna soo dhoweyn qurux badan sidoo kaleeto madaxweyne deni si gooniya ugu mahad celinayaa intaas ayaan kusoo gabgabayneynaa barnaamijkeeni banalistiga aada iyagana sidoo kale ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee waqtiga noogula ilaaliyeen intaas kusoo gabgabayneyna waa mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin bulshada rayidka ah khubaradii nagala hadlaysay muhiimadda ay leedahay iyo dowrka ay leedahay waxaa noo xigi doona hadal la xiriira amniga qaranka dood la xiriirta oo uu noo hogaamin doono mudane xuseen macalin oo ka socda Herald Institute soo dhawaada xuseen Seats come in.
بسم الله الرحمن الرحيم وحان هلكن ويرى يا بناليستها ما أنت ضد أمنيك نقلق بجلايا ليسك وحاجوهر يا عبد السعيد موسى علي جنرال بشير أمريكو عبد الله سنبلولش جنرال بشير جامع قبة يو حلبان مصطفى دحلو بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحالي رضا حسين معلن محمود وحان مضح مضح وهاي معاد الإرادو هيرال وحولها أمنيقة دراسية رق بناليستها ورنتي أحرق إن لإذن باروكوين soomaalidu badankooda ay wada taqaano ayaan waxaan isku dayaa inaan dulmaro xagga dhinaca midigta waxaa u jira xilibaan mustaf dhuxulow oo ahna musharax madaxweyne 2022 xilibaanku CV dheer uu leeyahay laakiin amniga inta aan ka ogahay oo uu ka soo galay ka shaqeeyay waxay ahayd inuu qayb weyn ka qaatay استراتيجيه قرن او waxa loo yeero CVE ama حق jirka la dirirka حق jirka oo sanadihii 2015-16 ka ahaa dawladda Soomaaliya oo ahaa coordinatorka waxa ku xiga Cabdullaahi Sanbalool shee wada taqaanaan oo title badan soo qabtay isna taliyihii hore oo ama agaasimihii هيئة النساء أيوها عبد السعيد سيدو كالتو وهدى أيو هوي هاي لتليها أمنيك قرنكا بدح بحاجة جرا بشير أمريكو وسنة هرة تليه بوليس كصومالية دوسو النقضي لنكا سيشانا بشير جامع قوبة وسنة دور هيئة دودو أمنيكا madax ka soo wada noqday oo ay niisa iyo asluubta ku jiraan marka doodeena maanta dabcan title-ka ayaa naqeexaya oo maaragtay na koobaya waxaan isku dayi doonaa title-ku wuxuu noo sheegayaa in waxba shirki amniga qaranka muxuu u qabsoomi waayey meeshaas marka waxaa ku jirta inaysan waxba ka qabsoomin ama wax badan ka qabsoomin marka dooda waxaan rabaa inaan uga faa'iideysano dabcan qabsoomi waaye waa su'aasha laakiin haddana in aan khubarada halkan fadhisa ay forward looking noqdaan oo ay khaladaadkaas laga bartay siday la tahay in lagu saxo ayaan siinayaa mid walba in uu daliil iyo talo intaba isku dari karo intaan u gudagelin marka oo aanan siinin khubarada dooda loo soo xulay waxaan rabay inaan si guud dadweynaha madaxda iyo halkan fadhisa iyo shacabka telefishinada naga fiirsanaya
heshiiska oo laga hadlayo oo amniga qaranka waa wuxuu dhacay oo la saxiixay 2017kii bishii abriil 16kii waxaa wada saxiixday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka oo ay ka heshiinayeen qaabka hay-adaha amniga dibudhiskooda looga wada shaqayn lahaa la iskuna fahmi lahaa marka waxaan rabay intaas inaan wax yaroo background marka ka bixiyo maxay ahayd maxaa baahidaas keenay in laga heshiiyo sida dowladiska waqti dheer la soo waday ayaa dowladihii soo wada dhismay mid walba wuxuu ku fikirayay in uu ciidan qaran dhiso xaaladihii oo dowlad walba ay soo gashayna waxay ka tarjumaysay oo dadaalkaas oo hadda saxiixaas 2017 la saxiixayo qayb yar ayay ku lahaayeen in maalinkaas meesha la yimaado marka waxaan xusuustaa in ay dhacday 2015kii dokumentiga ugu horreeyay in laga shaqeeyo oo dowladda Soomaaliyeed oo markaas talinaysay oo la oran jiray barnaamijka xasilinta iyo amniga qaranka hawshaas soo bilaabatay 2015kii dokumentigaas waxaa la saxiixay 2012kii dokumentigii ugu horreeyey oo dowlad Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo saxiixduu ahaa kadib haddana waxaa heshiiskan dambeeto waxaa bundig dhig u ahaa oo looga maarmin intii aan isaga la saxiixin in heshiise kaleeto oo tusaale kaleeto booliiska qaranka qaabku u dhismaayo in iyana heshiis laga gaaray 2016kii oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka isla saxiixeen tan marka waxaa lagu yimid 2017kii in militariga iyo booliiska dhismihiisa maaragtay heshiis laga gaaray nasiib wanaag dowladdii markaas oo bilaa hawsha gashay waxay u suura gashay in ay beesha caalamka oo dhan ay arrintii indhahooda soo qabatay oo heshiis dowladda Soomaaliyeed oo dhammaystiran iyo dowlada 42 dal oo caalamka ah ay London ku soo kala saxiixdeen oo loogu yeero heshiiska Security Pact oo ahayd sida ay nooga kaalmayn lahaayeen backgroundkaas ayaan marka meesha ku ekeynayaa meeshaas dabcan heshiiskii ma suuragelin waxaan marka maanta falanqaynaynaa sababa u suuragelin iyo maxay tahay casharada laga baran karo oo dowladda hadda aan sugayno inay dhalato casharada ay ka baran karto waxaan ugu hormarinayaa la taliyaha amniga qaranka Cabdisaciid in intaan u gelin horta waxaan rabay inaan panelka oo dhan maadaama waqtigu uu kooban yahay aan waqtiga soo koobno shan daqiiqo inay ka badan tahay in inta la soo koobi kara lagu soo koobo dooda markii dambe oo ay furantana su'aalaha in aan dadweynaha iyo madaxda halkan fadhida aan waqti siina laftirkooda ama tala ku bixin karaan ama ay su'aalo nagu weydiin karaan marka Cabdisaciid soo dhowo bismillah xuseen waa mahadsan tahay waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo mahadka heritage qabanqaabinta iyo isku dabaridka shirkan waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo ka qayb qaadatay soo dhaweynta iyo shirkan inuu saan u dhaco
su'aasha la weydiiyay aniga waxay ahayd maxaa waaye caqabadaha ugu waaweyn oo haysta amniga qaranka sidaa ogtihiin amniga qaranka marka laga hadlayo waxa laga hadlayaa jiritaanka dowladnimo hab dhaqaale aqoonsi cudud ee dowladdaas midnimadeeda qarannimadeeda iyo jiritaankeeda si marka dowladdaasi dalka uu u jiro waa in la ilaaliyaa waxyaalaha keeni kara inay burburto qarannimadaas aan fargelin keeni kara marka maxaa ka mid ah caqabadahaas caqabadaha qaar waa ogtihiin kuwa ugu waaweyn sida al-shabaab daacish fargelinta shisheeye ee joogtada dowladaha kale maxaa la dhahaa interest waddanka habdhaqanka dhaqaale amni dowladdaas iyo waxyaalo kaloo hadda soo kordhay oo casrigan sida cyber security, climate change, waxaasoo dhan waxaa kaloo caqabad weyn ah oo waddanka caqabad weyn ku ah mid walbana tusaale ayna ka siinayna maxaa la dhahaa dadka dalkaas ka jira inay horta aaminsan yihiin dalkooda macnaha ama waxaan la dhaho identity-ga ama aqoonsiga inuu aqoonsan yahay waddankiisa marka aan ka bilowno arrinta al-shabaab aan ka bilowno al-shabaab waxay isticmaalaan hadda waqtigan sannadadan ugu dambeeyey waxay isticmaalaan aaladdan gacan ku samayska oo qarxiska IED waxa la dhaho dowladdu waxay isku dayday inay yarayso wax walba oo aaladdaas loo isticmaali karo hadday ahaan lahayd waxa la keenayo hadday ahaan lahayd waxa sida habkaas la isugu xiraayo ama hadday ahaan lahayd dadka waxa sameeya componentiska ay ka kooban tahay aaladdaas waxaa ogtihiin dad badan in oo ganacsataa ay aaladaha qayb ka mida ay keenaan ayagoon al-shabaab u keenayn laakiin ay keenaan hab ganacsi marka xadidaad in la xadido waxyaalahaas waxay u baahan tahay sharci ka hortag hay-adaha amniga oo la maaragtay la wacyigeliyo iyo wixii la mid arrinta kale waxa waaye oo ay isticmaalaan waa habka ay u aruursadaan dhaqaalaha tan ayadana waxaan la dhaho illicit financial flows waxaa la sameeyey in la xadido habkaas ay u aruursanayaan dhaqaalaha iyo qaabka ay macnaha hay-adahana ka shaqeeya dad gudaha arrimahaas ka shaqeynayana way joogaan warbixintooda macnaha faafiyayn ayagaa ina ka siina arrinta oo fargelinta shisheeye fargelinta shisheeye saa ogtihiin waddankan waddamo badan wuxuu ka leeyahay dano waddamadaas waa kuwa dariska iyo kuwa ka fogba soomaaliya meesha ay ku taallo darteed dad badan waddamo badan baa dan kale annaga waajibkana saaran waxa waaye inaan ilaalinno xadidno khataraha ka imaan kara waddamadaas raba fargelin inay sameeyaan xadidaadaasna waxay leedahay hadday danahooda iyo danaheenna iswaafaqsan yihiinna waa dee nidaam la maraa jiro dowladuhu ay ku heshiiyaan hadday isjiirsan yihiinna waxaan leenahay naga raalli ahaado arrimaha ciidamada laga hadlay labadan beri ciidanka qaranka laga hadlay sideedaba
horta dawladda waa mas'uuliyadda iska leh amniga qaranka dawladda federaalka iska leh constitution-keena ku qoran tahay ma aha wax dood ku jira sida arrimaha dibadda maxaa la dhahaa dhalashada maxaa la dhahaa dhaqaalaha ama monetary policy maadaama amniga qaranka uu yahay waajibka dawladda ama dawladda markaas joogta ayadaa laga rabaa inay ciidanka dhisto isku dabarido habayso haddaana dadka waxaa laga yaabaa inay qof ama maamul jira xijiyaan dawlad ciidankii ugu horreeyey ee la keeno oo dawlad soomaaliyeed keensato oo soomaaliya oo villa soomaaliya yimaada puntland ay ka tageen ayagoo 1,200 hiiraan anadar ay ka raaceen intoo kale ciidankaas waxay ka lugeeyeen gobolladan waxayna tageen maxaa la dhahaa villa soomaaliya waxayna difaacayeen dawlad soomaaliyeed marka arrinta amniga qaranka yayna naga khaldamin arrinta difaaca qaranka waxaa iska leh dawladda arrimaha amniga gudaha sida ay istaydiyadu u maamulayaan waa arrimaha ama ay dawladdaas markaas awood hadday u leedahay ay maamuli karto waana heshiisyaana jira oo amni qaran oo 2018-2018 heshiiskii ahaa oo maxaa la dhahaa ciidamada dawlad goboleedyadoo dhan loo aqoonsaday inay hoos tagaan magac ahaan maadaama constitution-ka ay 4 ciidan ku qoran tahay inay hoos tagaan ciidanka booliiska arrinta marka badanaa doodu ka jirto waxa waaye sidee DDR loo sameeyaa sidee dib habeyn loogu sameeyaa ciidamada maleeshiyooyinka tirada badan ama ciidamada dawlad goboleedyada sidee looga dhigi karaa ciidan qaran haddii ay rabaan oo ama looga saari karaa liiska sidaa ogtihiin dawladda hadda jirta waxay siisay ahmiyad weyn ciidanka ciidanka xoogga dalka in mushaarkooda kor loo qaado in dib u habeyn lagu sameeyo in maxaa la dhahaa ayaga iyo qorigooda iyo la rajistar gareeyo midda ugu dambaysa aan rabo inaan inii sheego oo khataraha ka mid a waxa waaye hubka iyo rasaasta imaanaya waddanka hubka iyo rasaasta annaga waxaan ka samaynay wax la dhaho maaraynta hubka iyo rasaasta hubku markuu soo dego waa la kaydiyaa xarunta xalana la geliyaa waa la rajistar gareeyaa waa la calaamadeeyaa askarigaana lagu qoraa markaa imaanaynay yacnii wasiirku qoryuu iska qoranayo hadda ma dhici karto askariga numbarkiisu waa in qoriga lagu qori karaa hub soo degay oon la calaamadin ma jiro haddii kale waa sharci darro waxaana jeclaan lahayn dawlad goboleedyada laftigooda hubkooda inay sidaas u calaamadeeyaan arrimaha kale waxaan uga jawaabayaa su'aalaha waa mahadsan tahay waxaan siinayaa Bashiir America General Bashiir America بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد استند هناك سنة وعن هرتا وحن هر مرين لها لواء الرماد ويرير أو بيرسونال مقع أيوة بشير عبد محمد نين كان بشير قوبنا وحن بشير محمد جامع مركا بشير أمريكي بشير قوبنا قد داية هدي أيضا دين كرينا بشير قوبي بشير توسنا دها taas waa mid goboladan dhinacan Puntland waxaa laga yaqaanaa qofku wuxuu soo hormariyaa raalligelinta warorta raalli ahow buu ku leeyahay markaa kadib buu ku maagayaa ama ku caynaya ama wax ku sameyna laakiin raalligelinta hormariyaa dhinaca midigteeda waxaa iga muuqdaa sembloshe waxaan hormarinayaa raalligelinta wixii meesha ka soo baxa maanta
aan u soo dego amniga ma ka hadlayo dowlada shisheeye iyo dowlada sokeeye iyo midan ka hadlimaayo waxaan rabaa inaan specifically inaan ka hadlo amniga amniga aynu doonaynaa muxuu yahay wey amnigu waa noocyo badan yahay waxaa jira economic security waxaa jira environmental security waxaa jira health food security oo g d p ga lagu qiyaaso amniyaal tiro badan laakiin amniga aynu maanta ka hadlayno waa amniga ka bilaabanaya naftaada personal safety ka bilaabanaya ama human security-ga leh leh share security inaynu kala qaybsanno oo sheer garayno wixii intelligence-a leh cooperative security oo ah tan hadda maanta gaalkacay ka socoto kale taa oo laga wada qayb qaadanayo hal amni leh community-ga leh state security-ga markaa ay maamul dowladeedka u soo gaarayso kadibna national security marka waxaa national security architecture-ka markaynu ka hadlayno waa qolofkii wey laakiin waxaa buuxinaya waa inta amni oo kale oo ka hooseysa amnigu ma aha one way keliya amniga waxaa la rabaa f j s kuna qayb ka tahay f m s kuna qayb ka tahay f j s inay keento imkaaniyaadkii iyo wixii iyo resourceka lagu shaqayn lahaa f m s-na ay noqoto fuliyaashii ma aha kor inta ka timaado hoos looma daadejiyo laakiin waxaa wax hoos ka bilaabanaya oo bottom up ah oo kor la geynayo amniga markaynu idhahno maxaynu yeynu la dagaalamayno amnigaynu iska ilaalina maanta waxaa weyn waa al-shabaab dembiyada la galo oo amniga qofka naftiisa dhibaateeya waxaa ka mid a dembiyada hore u dhici jiray oo la oran jiray traditional crimeska toorrabay ugu dhuftay wuu dhaawacay wuu caayay wuu dhacay waxaas waa dunuubtii caadiga ahayd wey waxaa jira marka dembiyada abaabulan oo organized crimeka la yidhaahdo oo hadda inagu soo zaa'iday ama ha noqoto burcadbeed ha noqoto ama ha noqoto human trafficking ha noqoto bini aadamkan socda ama ha noqoto argagixisada ha noqoto waa hal dembi oo dhowr qof ay hal mar gelayaan proceska la soo maray markaan dib u jalleecno waxaad arkaysaan 1900-kii ilaa iyo 2000 ilaa 2000 markii la soo gaarno waxaa baaba'ay totally annihilate noqday oo baaba'ay hay-adihii amniga waxaa hubkii gacanta u galay rayidkii shacabkii waxaa abuurmay anarchy markaynu ku xijino 2010-kii ilaa iyo 2020-kiina waa broceska lagu jiro carta ka soo bilowday oo reconciliation-ka ahaa oo ahaa recovery iyo institutional building process aynu soo marnay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la develop gareeyey qorshooyin kala duwan ha ugu horeeyo national threat assessment la sameeyey oo ku salaysnaayeen Hagen plan iyo Goolwada plan oo xamar laga sameeyey ha ku xigto national architecture-kii la sameeyey ha ku xigto national security council-kii ka shiray oo approve gareeyey marka maxay u fail garoobay su-aashana taagan maanta national security architecture wax ku dhisnaa in la abuuro ciidan soomaaliyeed oo hanan kara amniga dalka soomaaliyeed qodobkaad kaasu ahaa qodobka labaadna in lagala wareego ciidamada amison awoodda ay dalku joogaan oo ay qabtaan shaqadoodii ciidamada qalabka sida ay la wareegaan ma technically u fail garooday mise politically technically uma fail garoobin waayana waxaan xasuustaa markaan talay ciidanka booliiska ahaa waxaanu kala wareegnay t s p transitional process-kii iyagoo leh amison oo leh haddii stadiumka aanu ka baxno toos ba madaxteeda loo galayaa iyagoo leh haddaanu jaamacadda ka baxno toos ba madaxteeda loo galayaa waxaan maya annagaa la wareegaynaa amison joogitaankeedu meeqay qaadanaysaa wey allo hawlo gasanatay meeqay qaadan kartaa in dalkan soomaaliyeed ee ciidamo shay a joogaan meeqa sanay qaadan kartaa ya okay waxaan ciid wiilasha
iyo gabdhaha maanta in waardiinaya wiilal Soomaaliyeed oo bannaanka inoo taagan. Waxaan anigu aaminsanahay marka waxa weeye failures ka dhacay waa political failures, maahay wax technical ah oo loo baahan yahay in lagu waaraandigo. Su'aalaha soo socdana insha allah waqtiga gaaban baa leeyahay, laakiin recommendations keena waa ku darsanana insha allah. Waxaan waqtiga si aan mar kale taxasuusin, waxaan rabaa in 5 daqiiqo la isku ekaysiiyo oo ararta kaleeto iyo tii laga dhaafo qof walba pointiga uu rabo uu hore ka galo. Cabdullaahi Sambalool, soo dhowow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga bacdama dadka aan ka xanaaq badanahay waqtiga aan lay badiyo, bacdama dadka aad u xanaaqsan aan ku jiro, waxaan ka codsanayaa banaalka inuu waqti dheer uu siiyo aniga. Sida uu Cabdisaciid sheegay, waxaan la qabaa soo dhaweynta iyo mahadcelinta Heritage iyo dowladda Puntland ay nagu soo dhaweeyeen halkan. Waxaana rabaa, waxaa la yidhi haddii lays sheegana waa lays sheelaa, haddii lays sheelana waa la sheegaa. Arrin ka baxsan toobiga inaan soo qaado oo la xiriirta waxyaabaha hadda waddan ka taagan oo doorashooyinka la xiriira iyo siyaasadaha cakiran oo waddan ka jira, arrinkaasu waa hiiraan. Meeshaan khilaafka siyaasiga inta badan waxaa la soo qaadaa arrinka gado, guddiyada doorashada iyo Soomaaliland. Axmed Madobe saaxiibkay maalinoid wuxuu yidhi wax arrinkii ka hadla ma arki. Heri iyo habeen madaxda musharaxiinta, maamul goboleedyada, siyaasiinta anigu anaga horeeyo gadan ka hadlaa, laakiin waxaan la soo hadal qaadin oo aan marnaba agoon ah oo maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka, mucaaradka, siideeda kale aysan ka hadlin, waa hiiraan. Waxaan rabaa statementiga soo socday arrimaha la tixgelinayo ee ka soo baxaya madasha in lagu daro arrinkaas. Waana mahadsan tihiin. Arrinka kaleeto oo la xiriira maxaa caqabadaha hortaagan national security-ga, national security-ga horta waxaa taagan waa in la garaawsadaa horumar ammaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin. Haddii aan siyaasadda horumar laga gaarin oo aan laga heshiin oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqayn aan la abuurin, ammaan horumaraya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto. Waxaan qabaa sababta ammaanka qaranka horumar loogu sameynayo waxay tahay hagardaamo iyo hakarasasho dowladda federaalka ay ku hayso hanaankii xasilintii ammaanka qaranka. Sababtuna waxay tahay spiritka oo national security transition-ka ama national security architecture-ka wuxuu ahaa collaboration iyo partnership oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qaran la dhiso oo midaysan mas-uuliyadda iyo ownership-ka ammaanka qarankana qaata, si looga baxo ku tiirsanaashaha AMISOM lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro. Sida la socotaan, ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey, ciidankana autonomy lama siin. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka, markaas taliyaha nabadsugidda ama agaasimaha nabadsugidda ayaan ahaa. Horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax in budo kuma lahayn. External influence to ahaa dowladda Ingiriiska waday, xafiiska madaxweynaha laga waday, si siyaasi ah loo waday, technical input ma lahayn. Marka markii ugu horeysaba proseesku proses Soomaali owna ama ahayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyena waxaa bilowday isqabqabsi, isfahamwa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda transitional national security plan-kaas la sheego qof Cabdisaciid iyo farmaajo ahayn oo ogma jira. Horta Axmed Madobe waa kan, Saciidana waa kan, madaxweynayaasha kale waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasu ku leeyahay. Iishuu qarax la joojiyey ma ahan, iishuu waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed hogaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. Ciidan qaranna sida hadda kuma shabaab uma guuleysan karin, ciidan qaranna kuma dhisi karin. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay madaxweyne farmaajo markuu imaanayay ciidanka wuxuu kala saaray wax la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Wax la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid a ciidamada deegaanka, khaasatan shabeellada dhexe, shabeellada hoose, banaadir, hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey xabadda ka bilaabay State House-ka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe,
ciidankaas waxa loo yaqaan ciidan tuuga oo Mooriyana oo qabiila oo waxa shabaab sida loo dhaqmay si ka dan loo dhaqmayta ciidamada kale oo laga keeno Gado Galdogob meesha la yiraahdo Buuhoodle Caabudwaaq ciidamadaasna waa ciidamo qaran ciidanka ciidankana si nominal u jiraahe waxa gacanta ku ay ka soo qaba hadda ciidamada Gado ka jira waa xoog dalka Soomaaliya la yiraahdo nin la yiraahdo Kulana Jiis oo madaxweynaha ay ilmaadeer yihiin ana madax wa nin u ninkaas u tag ciidanka xoog dalka Soomaaliyeedna marra ma hoosta ciidanka waa la siyaasadeeyay waa la korrupt gareeyay waa la qabyaaladeeyay sidaan la socono hubka waa weyn oo la yiraahdo waxaan army fiscaliska ana dad qaasa loo dhiiba dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa qof kasto wax garanaya ciidanka waa laga saaray ki joogo la hurwaana il qaasa ayaa lagu haya hubka la rabo ninkan u leeyahay ii sheegeen madaxtooyada maamusha ama qof meeshu ka baxay waa loog yahay lama yaqaano ciidan gacanta uu gal lama yaqaano hadda sitimaankii la soo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacab loo qaybiyay marqaatigeedan anaga hayna waa loog yahay ciidamada la dhisay halisloog la isku ciidanka Eritrea la geeyay oo la geeyay qadar oo meelo kale la geeyay wax yaqaan la maarkay they are not part of national security at kajirki marnaba qayb kama aha wixii la rabay dalka Soomaaliya in lagu sugo ciidanka Soomaaliyeed badqabka iyo amaanka shacabka Soomaaliyeed ciidamadaas colaad hurin dagaalo doorashooyin iyo danqaasa loo adeegsada ee loo ma adeegsado sideedaba ujeedooyinkii loogu talagalay marka nimankan waxa la yiraahdaa been boodayaashu waa been dhaartaan dhaarta nimankan iyo beenta nimankan u sheegayeen dadka Soomaaliyeed inay dhageystaan ma aha inkastoo aan jeclaan lahayn inaan hadda ii sheegeen in aan hadda kirtisiyaas gareyo Cabdullaahi Agaasimo waa mahadsantahay waqtiga waa kugu soo dhawaynaa waxaan haddana siinayaa saaxiibkay Bashiir Maxamed Jaamac naynaastana waa ka reebay bismillaahi raxmaan raxiim aad baad mahadsantahay daadiyaha Xuseen mahadnaqii iyo bogaadintii waxaan la wadaagayaa saaxiibadeedii hore ee Heritage iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya xoogaa yar waxaan ka baqay inuu saaxiibkay Cabdullaahi Sanbalooshe iga leexiyo muxuu ahaa fahamkii aan ka qabay panelka waxaan u haystaa anigu inuu qaybta dambe hal isku gargaraacay qaybta hore inay tahay amniga iyo istaraatiijiyadis iyo si aqoon iyo muxuu ahaa cilmi ah inaynu uga hadlayno hadhow su-aaluhu markay yimaadaanna ay qofka sarraayigiisa yaa khaldan iyo yaa saxsan ay geli doonto tayada horaan u noqonayaa xasilooni ama amni haddii aynu raacno waxaa culimmadu amnigu ku fasay waxay leedahay tafaasiir badan ama siyaab badan oo loo fasiro markii la soo koobana waxa uu la dhigi karaa waa inay jirto qofku ku talo ahaansho xaalad aan xasarad lahayn inuu qofku ku noolaado hadda intaas kaliyan ku soo koobaya definitionkaas xasiloonidii ama amnigiina waa mid bulshadeed sidoo horey Bashiir uu uga dhawaajiyey mid bulshadeed mid dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid amni yacni waa layer badan oo isfurfuulaya ayay culimada amnigu ay ku waxeeyaan haddaan u soo dago waqtiga gaaban oogeed oon ka tago in badan oo diyaar garowgayaan aan u soo sameeyay ku jiray waxa waaye una soo noqonagteenna iyo qaranka amniga qaranka hadda muxuu ahaa mashruuca loo sameeyey aan fiirino waxaad arkaysaa ama anigu aan leeyahay waxyaabaha inaga khaldan saas ahayd hadalku maxaa ka khaldan iyo see u toosinaa amnigeena qaranka waxay naga khaldan waxyaabihii aasaasiga u ahaa ayaa khaldamay oo markii hore la sameynayayba qorshahan anagu aaminsanahay sababtoo ah qorshahan markii la sameynayay amniga qaranka oo haddii hore yaalla oo aanu kullu ku qanacsanahay sidii la rabay isii u dhowtoon inaan loo hirgelin waxa khaldana aasaaskiisi hore ka qaybgalkiisi hore markii loo dhigay muxuu ahaa naqshadiisa hore loo dhigay ayaa inaga qaloocatay saan anagu aaminsanahay sababtoo ah haddaan dib u xasuusto markaas waxaan ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida ay jiray ayaan ka mid ahaa wax oo ra'yi ah
ama in budno kumaan aan lahayn waxaan xasuustaa saraakiil badan oo generalada dalka ah oo sameeyay qorsho weyn ee difaaca dalka iyo amniga gudahaaba wax muxuu ahaa an contribution kuma lahayn marka yacni waxaad arkaysaa in meelaha uu ka khaldamay ay ka mid ahayd markii hore oon loo tashan oo dhammaan dadkii ehelka uu ahaa aysan u dhammayn waa ku jireen dad aqoonyahana oo ka shaqeeyey oo ku howlanaa laakiin sidii la rabay iyo baaxaddii iyo dadkii badnaa iyo aqoontii dalka taalay oo dhan looguma faa'iidaysan qorshahaasuna qorshe si fudud iyo waqti gaaban in lagu sameeyo ay tahay ma ahayne wuxuu ahaa ama mudnaa inuu noqdo mid wax waqti badan la geliyo haddaan u soo noqdo dhinaca maxay inaga khaldan waxyaaba badan baa inaga khaldan oo taasoon ka soo qaaday waxa inaga khaldan ama bays u ah amniga dalka ama amniga qaranka sidii hadda qof baa ku dhuftay cabdullaahi inuu ahaaban umalayn hadal iska mid ahayd is-ogolaasho iyo is-aamin siyaasadeed ee dhinaca amniga ah qof kasta amniga waa u baahan yahay noloshii baa u baahan waxa kaloo siyaasadda iyo axsaab iyo kursi iyo madaxnimo iyo waa gooni laakiin amniga qof gaar u leh ma jiro waa mas-uuliyad wadareed marka inaynu uga fakarno si wadajir ah looga fakaray ahayd labo in amniga laga saaro ama hay-adaha amniga ay ka baxaan habkaan la leeyahay shan dhibic shan shan dhibic afar dhibic shan uu ka baxo oo tahay yaa ehel u ah yaa aqoon u leh yaa inaga saari kara yaa contribute garayn kara ee laga bixiyo muxuu ahaa in la yidhaahdo maya waa inay noqotaa wax kasta ay ku samaysmaan muxuu ahaa sidaas oo dhinaca siyaasadda kaleen lala amnigu inuu yahay wixii wax kasta oo dalkan markii laga soo tago siyaasaddii hagaysay ay tahay kii aynu horumarka ku samayn lahayn dhaqaalaha ku samaysan karnay waxbarashada ku gaari lahayn caafimaadka ku gaari lahayn waxaan isleeyahay marka waxyaabaha kale waxay kasoo dhexmi doonaan su-aalaha waqtigaa ciriiriya waad mahadsantihiin waa bashiir jenaral bashiir waa mahadsan yahay su-aashii waxaan maraynayaa khubaradu waa dul marmareen mar labaadaan rabaa inaan xasuusiyo muxuu u qabsoomi waayey horta heshiisku heshiis siyaasadeed u ahaa heshiiska magaca amniga waa uu wataa laakiin heshiis siyaasadeed u ahaa amnigana waa laga heshiiyaa marka hore inta aanan sida loo gudagalaayo aanan la gudagalin marka su-aashu waxay ahayd ma haw farsamo ayuu u qabsoomi waayey mase siyaasaddii oon la isku fahmin ayaa uu qabsoomi waayey waxaan siinayaa xildhibaan mustafa dhuxlow musharax madaxweyne bismillah alxamdu lilaah marka hore waxaan u mahad celinaa dowladda puntland iyo madaxdeeda sidoo kale waxaan u mahad celinaa hay-adda heritage intaa kadib waxaan isleeyahay barnaamijka si fiicana loo sharxay laakiin anugu waxaan soo qaadanaa qeybaan si gooni uga hadli doonaa fikirka xag jirka laakiin intaanan ka hadlin waxaan isleeyahay aniga heshiiskan waxa uu hirgeli waayey mas-uuliyad darro siyaasadeed iyo niyadsami la-aan siyaasadeed darteed sababtu waxay tahay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu marnaba iskuma dayna isaga iyo dowlad goboleedyadu inay siyaasada dalka iska fahmaan haddii waa ogtihiin saddex madaxweynaa la bixiyey madaxweynihii galmudug madaxweynihii hirshabeelle iyo madaxweynihii south west inta waxa loo biixay ahayd siyaasad madaxweynaha dalku oosan ku qanacsanayn si oo u soo laabto mar kale oo loo doortana wuxuu rabiyey inuu keensado madaxweyneyaal siyaasadda kala shaqeeya waana sababta madaxweynaha galmudug hirshabeelle iyo south westi ay hadda madaxda qaranka isugu dhow yihiin ayagoo ka cabsanaya madaxda qaranka waxaa la rabaa waxa jira in la caddeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland iyo jubbaland sababta ay ilaa hadda dowladda dhexe isu hayaan waxa waaye waxay kala shaqey waayeen soo noqoshada madaxda qaranka ee hadda joogta tusaalooyin buuxaan idin siinayaa marka sidaa ogtiinba ciidamada waxaa loo aasaasaa inay dalka difaacaan shacabkana iyagii runtii ay ku nastaan dowladdii dhexe soomaaliyana burburkeedii waxaa ko u ahay markii ciidamadii qaranka loo adeegsaday dadka soomaaliyeed waa wada ogtiin taas waxa loog yahay waa wax qarsoon maaha burburka meesuu ka bilowda soomaaliya xataa waxaan rabaa marka inaad ii sheego
سومالي هاد عيدمدة تابرة لادرا إماجن ودن تضبع إلا واتن سنة عن دورش كد عن إرتري عيدمدة نغلصة تابرة عيدنك إرتري لادرو أفرك لوجيو أفرك كادرين تيسي أقود بيان سومالي كسوالة محالك السوغة إيشيغا وحالك السوغة إنه هرقليان ديكتاتورشيب dadka Soomaalida waxa la raaw wax jiray loo sheego hal tusaale aan siinaa markasta dad waxa la yiraahdaa madaxda dowlad goboleed ee aan rabin in la shaqeeyaan madax kasta ee dowlad goboleed caqabada lagu furay Puntland waa lagu furay waa loo soo diray Ilaahay ka badbaadiyo Axmedoobi waa joogaa hadda waa fadhiya Marqaati uu ka yahay xataa diyaarada waxa laga soo kiciyo guday si kismay xog lagu qabsado waligaa ma dhicin taariikhda wax Soomaali ka dhacay sanadkan qof ka hada shwaar la yaa waxas waxaa la isku dayay xataa marka siyaasada la isku khilaafay dadkii Soomaalida in dawooyin loo geeyay diyaaradii Kismaayo iyo gobolada qaar tagay xataa waa la joojiyay madaxda qaranka waxaa loo diiday in taxabar ka safraan ay xataa baladweyne tagaan wax taarada dhacma wax Soomaali ka dhacay cid ka hadlay ma jirto qofka jooga Hargeysa oo Soomaaliga oo raba wada hadal in lala galo hadii calaamadihii 88-89 dhaca oo Soomaali uga jeedo sidoo Soomaali ugu soo noqon karaa mi sheegi kartiin isheega qof isheega kara ma jiro hadda ogtin ciidamada mareykanka Soomaali way ka baxeen yaana saka shayna shababka isheega ya information nasiinaya technology ay naga caawinayaan operational ay rabaan ay qaadayaan waxay naga tirsan ma jirto sababtoo ah siyaasad xumadeena dirteed iyo anagoo ciidamada u isticmaalayna inaan uga shaqeyno siyaasadeena dirteed ay nooga baxeen qof kasta waa og yahay hadaayeen saaxibkii ahlay wuxuu ku yiri faragelin wuxuu dhahay dawladeed war dawladii dhamaad xiriirka waa loo jareen qadar iyo casmara bisaano ar dawlad kama xiriir la leena ewara laga soo dhigay dawlad joogta bay jirtay aniga waxaan ka naxsanahay ma aan runtii dawladaha qaar xiriirka aan la lahayn 30 sano 40 sano 50 sano laga shaqeynay habeenkii ka wada habeenimo iyo labada habeenimo ala soo toosa golo wasiir oo shir ma jiray xataa go'aan ka qaadana madaxweynaha soo toosa wasiir warfaafinta u dhiibaa waa hadla dawlad hebel xiriirka jirno leeyahay goormay noqotay dawlad hebel xiriirka loo jaro labada habeenimo saddexda habeenimo ay ku dhaarshay ii sheega war dalka meesha loo wada anuu garal ahay waxa soo haray aadan maanta waxaan ugu faraxsanahay laba tan iyo saaxiibada ay jooga bashiir amerika iyo bashiir jaamacada jooga ma iga xumaan jawaari gudoomiyaha baarlamaanka ahay markii la bixinayay laba tan ay ahaayeen amar ala siiyay gudoomiyihii ah waxa la yiraahdaa furayaasha xafiis ka soo qaada markaasay gudoomiyihii iyo gudoomiyada laga qaaday ee furay xafiisada ka dooneen ilaa amar la siiyay war dalkaan dal qofeysto waayay dhibaatooyinka jirtana waxa waa dalkaan ma ahan habka Soomaali rabo in loo wado looma wado dowlad goboleedyadna xiriirka loo wada jiray dalkaana sida la rabo in loo wado doorasho lagu galiyo hab macquul ah ma aha amni lagama shaqeyn karo idan siyaasada laga heshiin dadka Soomaali inay ogaadaan laga rabaa taas waxa soo haray wax yar ay dhiman raal wax yar ay dhiman waxa raba mashruuca wax jirka soo haray anaga mashruucan ka shaqeynay barnaamij aan hirgelinay wasaaradda cadaaladda wasaaradda sportiska wasaaradda amniga wasaaradda dhalinyarada wasaaradaha soo dhana waxaan ka keenay ergo istaraatiiji aan ka shaqeynay fikirka wax jirka laga hortagaa waxaan ku dadaalnaa xataa shabaabka qaar inay soo dhiibaan waa ogtiin Muqtar Roob ay soo dhiibay Sheekh Atama ay soo dhiibay Zakariya Xirsiyaad Soomaali ay soo dhiibay hadda waa shaqeeyaa Muqtar Roob markuu soo dhiibay kadib siyaasadu wuxuu raaw tartamaa waa la xiray xabsi la galiyay dadka kale oo shabaabka ay soo dhiibayaan qofkii soo dhiibay hadii xorriyadda la qaadsay soo dhiibayaan dalkan habka siyaasadiisa lagu wado amniga lagama shaqeyn karo Soomaadan la isma keenin karo salaamantii salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh ma santay wa qaybti koowaad oo maaragtay khubarada iyo fikirkooda su'aasha maanta la isweydiinayay wa ka soo gabagabeynay waxaan u maleynayaa inaan on time nahay waxaan rabaa hadda inaan su'aalihii bilaabo dabcan gacmuhu waa badan yihiin boqol ayaa hadda u jeeda marka waxaan jeclaan lahaa qolada shirka qabanqaabinaysa Heritage inay naga caawiso sida dadka maaragtay loo kala hormarinayo iyo horta heshiiska maanta aan ka hadlayno saxiixayaashi saxiixay maanta nasiib wanaag labo oday ayaa nagala jooga
ayaga laftirkooda aragtidooda inaan maqalno waa jeclaan lahayn. Madaxweyne Axmed Islaan iyo musharax Xasan Cali Khayre aragtidooda inay ku darsadaan maadaama ay saxiixeen iyo sida ay ku rabeen waa jeclaan lahaa. Haddase gacmuhu sida waxaan siinayaa senator senatorka loo dhiibo irtaag. bismillahi الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركو روحان ومهد علنا هيا دولة قبلتك بودلان مدحوينه هذه الشعب كذا يدمان سودوين تفرض بنيات أي سمايين ساسلك هي الدهير تيجن ونوم هذا علنا يا يسوع ما شاء ضد كان يسوع كانن أو سورة جلسي إن واحد سويديو وحنا صور دعاء يا سؤال شيء ذي ما هذا علنتي أنت سايقة إكاتو وحنا ربع سؤال سدح سؤاله قجابن. هل سؤال فضلاً هل سؤال سؤال شامر كي يعني بي أي بي سي وسمع سنا يا ماي بليز سوكو دتك بدن رال نو بس أنت هاي سؤال شيء ذو حوية لا تليها وحفر دي مشا مدحوينها أرمها أمريكا يو جنرال دي ووينا سومبري هو جن كنا بتقليه لما تقلنا وش الرجال دلك يو أجلس مياشي يو دمان رجع أمريكا ودم بفر ديو سؤال شيء ذو حوية ما دام هاتن أوفر ديو محمد سعيد أو عبد السعيد أو لا تليها أرمها أمريكا سؤال بدل ما ربي يدي سؤال شوكو بدي لي روح كوسو كوبا يا جال الله تليه أنه والله سعرنا حالة أمني قدلك أمرا يهدر إيه ماش أن جوجنا أو ما تقلنا بقى لما هذا حمر مركل الجو إن أنا لتجي كرين قبل كشاف الله هوسة ونوي حيقو يا قبل كشاف الله دحور نوي حيقو أما أم بدها بلعد يفجو يا أنا نحر له تجي كرين محا ما دام الأمن جاهد أما الله تلني اسم دحونها إذا كوك اللي فيه إن أيضا ديور ذا سارتان أو أفجو يبلعدون لتذكرن أتكد جسان ما اللي راد بلد حاول دوله يلوق يا حقنا أكد جسان بلد وينه أو الله بدن بلد أما الله بدن دولة قبلت أما هير شبه لها هاتو أما جبل أنها هاته إن نبض أهيد أو سال الله سعوتان ببلد حاول دوله يلوق أمنك كجري حلقة فرقلين تلسمية كهرة أو ذا أقنهي واحد إذن كوك اللي في مركة كالدولة أهان ما دام هاد ومدحوينه مقاين وقضي الله تليسي أضاهد سؤال شها صورته وقربي إنان ويديو هل سؤال بها حسين وإيه هتوير وحن بندين ما يوحيان وأساقه ويرواية وحو شاقي فرقلين بو شاقي إنه دولة الشيين وهايان وأسل سؤال شهس وأسح فرقلين واجرته دولة الشيين وهايان وين بدنتهي مدحوينها هاتن تلاذا هيو ووقت كيسو سيدا معنا هيو لما كون يليحي طبانكي وحو نوش يغي إن دولتها دارسك دولتك مده اي نوت هاي عدو او حيرا حيرا هولي ما اولي ستو يكرين واغلغا اقبالي او والو والو دور تستي ايدا هيد اسلا سندكي احديسا ايو وحو نوش يغي اسلا دولت ايدا هيد ان اي ساحبت هاي او ولي ما اولا لي هاي نيكو دا حكومة والا صور دافي maxa marka arintaas ayda ma taqaana haddana hadda wuxuu noo sheegaya ama diyuuradaha uu ciidanka ugu qulahay dawladdi deriska mid kale oo kamid inay tahay cadu shalayna wuxuu lahaa mid nacad weyn oo tahay mid cadu noo ahan senator waa ma santaa la ma yaa soo koobayba waxaan ku soo koobaya dawladaha marka cadawga noo ah iyo ku saaxiibka noo ah marabitaanka filadun bay ku xiran tahay oo ma la joojiyana banaanba misaa strategy guud oo Soomaali u dagsan oo wixii cadawna cadaw ay nooyihiin wixii saaxiibana saaxiibo nooyihiin intaas inaad ii sheegtaa rabi lahaa bishan wad iga soo celisay qeyr la ku siin waa maasantahay waxa la igu wargeliyay raali noqda waxa la igu wargeliyay labadii oday oo aan mention gareeyay inay daneynayaan inay heshiis maadaama saxiixayaasha ayaan inay wax ka yiraadaan
marka waxaan fursad siinayaa madaxweyne Axmed Islaan. بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين نهرت حقيقة أن أنت أملك أنت أملك قرن كوحات شرتي لو أكون يلحي وطوانك برامج لا بالله أبي وعهيد اسكو نفك عيدا كو إنو كقيب قادان كريو حسلوني دي سياسة دا دالك صابتوه وحاجتي عقبادات جيري كاري خيلغااس او اهيد عسكريغا ميل لاغييو داتكا لو غييي ديغانكاسا حداي صوره اوغا موقتو قبيل اما داد ماركا ديغانكاسا لو كولاهين اني داتكو عقبادو اني داتكو ماركا عقبادو اركايين توسالا وها مرر بدن اي كا ايمانيساي مثلا شبيلدا هوس او كاري تاسا ماركا وحاجتي هندس خيلغااس وين حسق وسو بربوسكريو اهيد ان خردي داينون ايو كلا لا ديسو عيدنكا اوغو هريو ديغانادو دا لغا سو قادو لا كينو كبعدنا عيدنكاسي بيس لغا دغ خريها عيدمدا ماركي لا اسكو دفو ان ديغان ولبا لو قادي كاريو واي اسكري ماركي ميلل بلو بدل عيدنكا اسكو دفن شعب كاس waxay dareemayaan ciidanimo iyo soomaalinimo ciidan kuna waxyaalaha ciidanimada dibka ku keenay waxa ka mid ah hadda askarigu marka uu heli waayo xero uu degan yahay istood qoriga la dhigo nabadgelyo uu ku soo bixi karayo qoriga haduu dhar shiciba qabi haduu dhar ciidan qabo inuu la soo dhaadacayo waxa adkaanaysa amnigu inuu caqabad ku timaado taa markaan ka soo tago iyadoo hawshaas socotaa kale waqtigi dhamaaday dawladdi dambe February 8, 2017 waad ogeydeen shirkii London ee nagala soo qayb galeen saaxiibada beesha caalamku waxa ugu badan ee culayska la saaray waa in ciidan Soomaaliyeed la dhiso ciidanka Soomaaliyeed amisoob waqtigeedu dhamaanay uu la wareego ciidankaana qaybihiisa kala duwan sidii loo habeyn lahaa laga shaqeeyo anaga markaa shirkii bay dhaw markaan isugu nimid waxaan qaadanay in la dhiso ciidanka qaranka waayo waxa aragtida soo baxday ciidamadii Soomaaliya qaybahaadii meelaha saldhigada qaybuhu ay ahaayeen kulli waxay ku saleysnaayeen base ah qayb waliba gobol bay degeneed ama deegan waxayna ku wajahneyd kulli Itoobiya midalan anaga oo kale markaan Jubaland ka hadlayno ciidanka joogay gado oo ka tirsanaa qaybta lixdanaad oo ka tirsanaa laakiin kismaayo oo kale saliga 43aad buu ahaa ciidanka jooga hadda South West waxay ka tirsanaayeen qaar kood 77 macni uu kala duwana buule bardo oo kale qayb ma ahayn waxa joogay saliga 49aad sida daraadeed waxaan qaadanay raayiga sida dhismaha siyaasadda istaadiyada ay u dhisan tahay in loo dhiso ciidanka oo laga dhiga qaybo oo 49aadna laga dhiga qayb Hirshabeel noqonaysa een meesha la yiraah een Jubaland la isku soo xiro oo laga dhigo 43aad qayb laga dhigo oo qaybihii lagu saleeyo marka 44aad ay Puntland noqoto 20aad ay noqoto een Galmudug 49aad ay noqoto Hirshabeelle 60aad ay noqoto Koonfur Galbeed and then 43aad oo qaybana ay noqoto Jubaland oo marka halkaas ay yeeshaan waxyaalaha heshiiska ku ah waxa ka mid ah marka in ciidamadaas qaab dhismeedkooda iyo integration code iyo waxooda ay noqoto wax leebalada ay noqonaysa loo kala qaado waxaan ku xigeeyo kale ciidanka daraawishta oo stadiyadu marka ay joog lahaayeen markaana Puntland iyo Jubaland ay lahaayeen ciidan daraawisha oo ciidan xooga dalka oo inta badan hadda Puntland ka howlgali jireen ma jiro Jubaland number aad u yar buu ahaa oo deegaanada inta badan waxa joogay ciidanka daraawishta in ciidanka daraawishta waxaan qaadanay magac la yiraahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan isla qaadanay in baahida ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo ictibaaro inta aan ku heshiinayna arinta booliska iyo boolis federaal iyo boolis kale iyo systemkaas aan gali doono ciidanka daraawishta in loo aqoonsado ciidanka qaranka Soomaaliyeed lana siiyo xuquuqda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kalaba
سيدانا هوب كودا يدريس كودا يمشار كودا لارس على يعافمات كودا أرين تاسي أنا جو فردي فردنا وحال سان شري شيء وحال جوانا سو جاري إن واحد عن هينا كبلون وحال شرت الرساس تالي وحال ملاري ورقدي عن صقري لا تليها أمري قرن كوفة دي سكان كوري تشيني عطسية دي مار يعني كأني إن رساس تالا بحيو سلا لا يالو وح كلام اللي جو حجسية هرت فردي جا وح كده بيجي برنامج كاس لا يسلا سوق هذا ما تشيله فردي كده بيجي أنا لا يسلا بابا إيمان نبا وح اللي جو حتى وحياة هاي عقب هذا بدن وأنو كلا كلنا هاي إسكت ده إن لنا جا عاوية إن الدباتو هي مشكلة نيجي سوق قاعد إن هو إن رساس عن شباب كلا دجالنا بل وح حجتي سالا يربان دسينا يا رساس شباب كلا دجالنا إن سجوني يا وحان وين الرصاص عليه بان قبصناه وانسيه بانو كله ملان كسر قدرناه شباب كوا حكوا جاي الرصاص تبعه كم كا إن هيك قدر أنا جو بان قلا صاحب ده أنا هاي يعني لو ده إنه كوني لي لما كاس إنت هساك جوا أنا هلا وحاي within one day بكله يمدين الرصاص تي بان قادني ورصاص تا دولت ده أحد السؤال سؤال دكتي مارت إلين ده وده والآخر يعني أحد تالا أنا إلين هو ديدي إن أفر لا تسع قيود كل يوم أدن وهاي كان سلام ميا لقى صوغ جري ميا لسيء ملقو عاوية ودونا سيو حشرين أنا جي هنا وينو شباب كينا أي هلاني وحين نقطة علاس يعقبت وحين نصور راعي مثلا مركان هذا شو بلانك صوغ عنه عيدا كأسنة وحين شو كان بيش اللي له هذا أو أن عيدا نوري كنيء وياي باردر جربهري يو ال بوردو صد راملود بكيتشو لوق دولو اي مين لوق دولو بلد حاو عيلوا دوبلي افمدو قوقاني تابتا كلبيو كودا بورغاو كسمايو بولو غدود عبد الله بيروله سنغوني دولكا ان مسافه انتا لهو دوري 40 غوبود او كلانا وها جوج عيد عيدنكا دراويشتا ميلها قار ام سومبا نلا جوجتا ميلها قار رود عيدنكا جوبلان كليا جوج dagaal baan galeyna dhaawac baa la soo qaadaya waxaan keenayna garoonka kismaayo amso waxaa la faray inaad qaadi kartaan oo kaliya askariga SNL laba mid bay noqoto marka inaan anagu qaadano forgery oo intii loo sheegay leena war magaca SNL lagu qaado oo aan sidaa ku geeyno mayo maaha waxa hadana culays kala noqotay dhaawac oo labadii qof ay soo wada dhaawacmaan in la yiraahdo midka SNL aan hal qaado مدك دراويش تانا هلاجته وعقبات كلا نقطة وعسكري مورالي أدبات سو قادو وعقبات كت ما أو مشكلة ما أو وحنا نكرا برنامج كأمن كقرن كود مرك هلاج صوت إذا ما ذا هذا ديار الله ما أنت لو قاضي يو حلا سمينا يو ما تشيلان أمن قرن هلاج ولا شقينا يو ما نتشيلان سياسة دي اللي جوها جينا ما لنتي عن وذا قالني واحد بيون سكان بدمين تشيل حتى حديد ما تشيله ده أنا ده أنت على جريدة شيء يعني عيدا كاس وكذا قال الله ويانا إسقى على جود داي وحين نقطة سير ما له جريدة شيء إنه عايد على وحاسلا يعني هدان سياسة ده اللي جه شين والأمن يا قارن كوه اللي إسقوا هذا اللي جه شين ومصالح ده جار كان لقى ساري ما تشيله يو سياسة قارن شبابنا لو ولا ما ده قال الله مكاره يو عدو قال لي أنا هنا ما أنت شباب معه وإنك دحذنا وحكى الشقيين أنا وإنك أردت أملي هشيس كنا جينا مهر جلي وحيان كوا شينين ما تشيل أردت أنت هاسك صار لمن السلام عليكم وما سنت أي مدح وينه وقاموا بدينهين وحان ربا إنا نسيو اللي قرر على النقطة قبر قداش راس قعدت كتاكتي ودر بينكي وضتا دي ميكروفون كلاسين كرو بنكي متقنان بنكي ورا صوت بسم الله الرحمن الرحيم دمان مدح والسلام يا وحنكو سلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حلي معنا ذا يو تليا قيبتها يو حمنا كلب وحنكو سلام يا سلامتي غرنكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan weydiinayaa taliyaha qaranka Soomaaliyeed
Soomaaliya horta waa isku mid waana isku mowqaf taliyaha waxaan taliye maadaama aad tahay taliyihii ciidanka ee qaranka Soomaaliyeed maxay la shaqayn waayeen tuulooyinka iyo degmooyinka kale waxaa ka jira amni darro xun waxaa jirta gobollo kale oo iyaguna maxay ahayd waa shaqeeyaan oo amnigoodu waa fiican yihiin maxaa sababeeyey gobollada fiican oo amnigoodu shaqeeyo in la yidhaahdo ciidanha loo diro waxaan hadda tusaale ahaan kaaga soo qaadayaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe waad u jeedaa nabadgal iyaan u fadhinaa waad u jeedaa ilaa rees caseer haddaad tagtay nabadgad aad u fadhidaa keligaa taliya qaybaad adoo ah baabuur waad ka haysan kartaa ilaa bari waa ka soo jeensan kartaa marka maxaa kalifay koonfur in qayb ay ka shaqayn weydo amni darro xun qaybna looga shaqeeyo amni darro fiican wabilaahi towfiiq waa mahadsan tahay cabdullaahi gabadhan kale oo taagan u dhiib mikrofoonka bismillaahi raxmaan raxiim waa salaamayaa xafladdan quruxda badan su-aashayda waxaan weydiinayaa sembalooshe sembalooshe waxaan leeyahay waxa ku daawanayaa daafaha caalamka lagaa daawanayaa shacab fara badan oo soomaaliyeedna way ku hor fadhiyaan waxaa tidhi markhaati waxaan ka ahay ciidan markii hubka laga saarayay madaxtooyada oo loo saarayay beelaha markhaati qofku hadduu galana markhaatigu waa wax culus ilaahay hortii iyo bilowaadanka hortiisaba taasi horta waa su-aal miyaanse la odhan karin taliyihii hore ee waxaad ahayd niisa markii aad xilka weyday inaad cambaarayso maxay ahaytoy dowladda hadda jirta miyaantaa la odhan karin miyaanse kaloo la odhan karin waa kicin shacab oo fariin baad diraysaa waa maaseeja aad u diraysid shacabka ummadda soomaaliyeed ee aad leedahay waxa la bixiyey madaxweynuhu wuxuu bixiyey hub taa miyaan la odhan karin su-aasheeda intaasaan ku soo koobaya asalaamu calaykum waraxmatullahi waa mahadsantihiin gabdhihii waa bateen waa maanta agtifii waa muhiim بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتهين أنيقا سؤال شيء ذو حيث لما سؤالوا نوحا نقبا لطلية عبد السعيد من نوحا ويديل على بنالك بنالك وحا موقتا إن سؤال شيء حريري أو ذو ويدي لغا وروريغانا سيد الله سعوتين لولي اللي بكون يتضبيه طبعا إيو جون اللي بكون يسديديو طبعا heshiisyo waxaa jiray golaha amniga qaranku ay gaareen oo kii 2017 uu ka hadlayay in la sameeyo sharcigii golaha amniga qaranka oo qodobka 110aad ee dastuurka uu tilmaamo kii juun 2018 uu tilmaamayay 4 qodob ay ugu muhiimsanaayeen oo tayeynta iyo tababarida ciidamada isku dhafka ciidamada dowladda federaalka inay bixido mushaaraadka iyo hubka iyo saanada ciidamada booliska ee federaalka oo ay ku jiraan dowlad goboleedkan dhiila oo ay ku jiraan kuwa daraawiishta iyo sidoo kale dib u habaynta booliska federaalka su-aasha banaalka marka taalla waxay tahay in heshiiskan uu fuli waayo madaxdii qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyadu ay gaareen mas-uuliyaddeeda horta ayaa iskale inaad noo sheegtaan aan horta rabi lahayn oo aan laga warwareegin su-aasha siday taa looga jawaabo su-aasha labaad ee raba aan weydiiyo la taliya cabdisaciid waxaad noo sheegtay hubka dowladda u soo dega marka la keeno muqdisho in la kaydiyo oo la nambariyo meel ku jiraan hubkaasaad sheegtay in la nambariyo ma ku jiraa midka gada loo daabulay ee dadka reegada lagu laynayo su-aashayda labaadna waxay tahay shabaab ayaa waxaa sheegtay in lala dagaalo inay qasabta annagoo og maalin dhaweed madaxweynuhu inuu ka baaqday xafladii tiyaatarka lagu dhigay cabsi daraaddeed oo ciidamada shabeellada hoose jooga saanada iyo raashinka ay u baahan yihiin diyaarado iyo doomo lagu daabulo ciidamadii amniga sugi lahaa madaxtooyada iyo kuwii waddada fur lahaana gada loo daabulayo
daacad ma ka tihiin shabaab horta inaad la dagaalantiin? Waa mahadsan tahay. Raamka koowaad oo su'aalaha meeshaas aan ku soo koobaynaa in ay ka kala lumaan aan diideynaa ragga hawsha lagu wado, marka la taliya Cabdisaciid soo dhowo. Mahadsan tahay Xuseen. Bismillah, horta su'aalaha waa badnaayeen. Waxaa kaloo badnaa fikradaha shakhsiyaadka siyaasiyiinta qabaan. Marka fikradaha la soo jeediyo oo dhan, laba arrimood aan ka dhaleeya. Mid waxa waaye ciidamada xoogga dalka, haddaad rajo ka leedahay inaad dilla Soomaaliya berri faraysato, ciidamada xoogga dalka adi ha siyaasadayn. Siyaasad maaha, way dhintaan, maalin walbay dagaal ku dhintaan, maalin walbaa la qarxiyaa. Ciidanka hadda shabeellada hoose xoreeyey laga bilaabo marka Bariire, Sabiid iyo Caanoole, Owdheegle, Jannaale oo aa ogtihiin 2019-kii ciidanka ciidan Soomaaliyeed waaye. Maalinka ani imaanayay shaqadana waxaa la dhahayay reer waaye. Marka waa caadi dadku inay reer ay dhahaan marka jago la rabo, laakiin marka la dhimanayo yaa dhimanaya? Ciidankaa dhimanaya. Taas waayena arrinta dowladdu ay xil isaga saartay inay xuquuqdooda u raadiso oo mushaarkooda loo badiyo. General Bashir Goob baa ka hadli karaa arrimaha oo xaqsiinta iyo arrimahaas. Taas waan dhihi lahaa. Arrinta kale waxa waaye, walaalayaalow, dowladaha shisheeye waxay leeyihiin dad u hadla, ayagaa oo isu hadli kara. Idinka ha u hadlinina. Idinka waxaa u hadashaan Soomaaliya. Waa ka soo horjeensan qofka fadhiya Villa Soomaaliya haddaad rabto. Laakiin ha u hadlin dowlada danaha dowlada kale iyo dowlad heble. Maxaa looga ceyriyey waddanka? Maxaasaan loo yeelay fargelintooda? Maxaa taas adima kuu taallo? Qofka mas-uuliyaddaas waxaa iskale Villa Soomaaliya fadhiya, berrina aday ku fuuli kartaa. Arrinta related ku ah waxa waaye ciidamada meelaha laga keeno. Horta ciidanka oo xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood hadday buu hadla ka yimaadeen, ani waa ku kalsoona. Hadday ka yimaadeen Jalalaqsina, waa ku kalsoona. Ciidan Soomaaliyeed waana dhimanooyin. Marka ha siyaasadaynina, digniin la iga tahay taas. Arrinta su'aalaha haddaan u soo noqdo, tan oo su'aasha oo su'aal maaha, arrin waxaa jirta madaxweyne Axmed Madow uu ka hadlay oo ku saabsanayd rasaasta dhaawaca marka la qaadayo run waaye. Dhaawaca ciidamada hadday inta dagaal galaan, ciidan dowlad goboleed iyo ciidan AMISOM ay markaas ama UNSOS ay MEDEVA ku sameyn weydo, waxaa dhici kara ay dhiigoodii iyo operationkoodii inaan la ogeyn. Haddaan ognahay operationka, heshiis waxaa jira dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku saxiixdeen oo ah marka operationiska lagu jiro, howlgelinta lagu jiro, ciidanka oo howlgalkaas ku jira waxay yihiin ciidan xoogga Soomaaliyeed. Marka koofiyaddaasay xiran yihiin, dhaawacoodana waa la qaadaa. Laakiin haddaa adig iskaa dagaal isaga gashay annagana ogeyn, dee markaas waa arrin oo bureaucracy waay, maaha arrin aan eed kulana. Arrinta su'aalaha waxaan rabaa inaan mid aan uga jawaabo. Waxaan u malaynaa senatorka wuxuu na weydiiyey sababta loo geeyey ciidamada Gedo iyo Beledweyne. Horta haddayna bilowgii waa sheegay dowladda federaalka ay waajib ku tahay amniga qaranka, xuduud inay ilaaliso iyo inay maaragtay dadka markay kalsooni amni ku dhacdo, kalsooni darro amni hadday ku dhacdo community-yada, dowladda federaalka waajibaa ka saaran Al-Shabaab inay la dagaalanto meel kastay joogaan. Khatar kasta oo dowlad shisheeye ka timaadana dowladda waajibaa ka saaran. Hadda senatorka wuxuu iweydiinaa Gedo maxaa ciidan u geysa, laakiin waa ogahay hal qof oo iweydiin kara ma jiro. Af Barwaaqo iyo Tawfiiq markii dagaalku ka dhacay oo 100 qof ku dhinteen,
dowladda federaalka ciidanka keentay ciidanka xoog dalka la keenay la geeyay waa lagu kala waa la kala dhaxgalay community-gi ayagina inay heshiiyaan laga shaqeeyo gedo ciidankii joogeen oo kamid ahaa AMISOM way siyaasadeeyeen joogitaankoodii waxay sameeyeen faafaxduun iyo busaaray ka baxeen gedo way idleeyeen markay gedo idleeyeen dawladdu waxaa saaran waajib ah inay sugto amniga iyo xuduudka dalkaas areadaas la baneeyey marka hadday dhacdo khataraha aan hadaay list gareeyey waa inii sheega al-shabaab fargelin shisheeye hadday isdagaalaan community-yo meelo badan oo community isdagaalaan oo ciidan la geeyayna way jiraan maxaa la dhahaa haddii khatar dawladdu aragto way geynaysaa markaas khatarta unbaa la joojinaya laakiin wixii kaloo siyaasada waa laga heshiin karaa dhib ma leh laakiin khatarta waa dhiig joojin waay in la joojiyo waay arrinta oo marka arrinta gedo saasaa uga baxaya arrinta oo ku saabsan isku dhafka ciidamada arrinta ku saabsan isku dhafka ciidamada horta ciidanka xoogga dowladda Soomaaliyeed wuxuu leeyahay abraac dadka loo tababaro mar walba oo ciidanka la tababaraayo waxaa jiraan waa la xayeysiyaa hoggaanaa qaabilsan howlahaas nimankan generaalada waa inay ka sheekeyn karaan taliye booliis iyo taliyaalay soo ahaan jireen kulligood ciidamay tababari jireen oo xareysan jireen way yaqaaniin habraaca jira asaga marka nidaamkaas habraacaas hadduu public yahay qof walbo Soomaaliya u furan yahay inuu waddankiisa servigar u adeego ciidamada habkaa loo tababaray marka oo tababarkooda soo dhammaystay meelo badan ay ka kala yimaadeen meelaha ay ka kala yimaadeen ujeeddadeenna maaha ciidanku meeshu ka yimi ujeeddadeenna waxa waaye ciidankan ma u adeegayaan qaranka Soomaaliyeed saa inii sheegayna khataraha ay ciidanka difaacaan maaha reeraha reerkan Usadburu iyo waxaas maaha waa ilaalinta qarannimada xasiloonida la dagaalanka Al-Shabaab maxaa la dhahaa khataraha inii sheego dhan oo aynii la isgaray hadday dhacdo in qabiilo isdagaalaanna inay kala dhexgalaan su'aalaha oo ku saabsan hubka iyo rasaasta waxaan rabaa inii sheego hubka iyo rasaasta saa inii sheegay habraaca jira hubka hadduu soo dego xalana la geliya horta hal inaa ogaataan waay waddanka cunaqabateynaa saaran maadaama cunaqabateyn saaran yahay annaga mas-uuliyadaana saaran mas-uuliyaddaas waxa waaye ilaalinta hubka dowladda soo gala hubka dowladda soo gala markuu yimaado waa la xireeyaa waa la rejistar gareeyaa waa la calaamadeeyaa markaasaa unityada hoggaankana den xoogga dalka ama ciidan kasta wuxuu leeyahay hab ay u bixiyaan laakiin asalkiisu yahay qoriga in lagu qoro askariga qaadanayo not maaha taliyaha iyo waxa la midka marka madaxweynaha daay wuxuu sheegay rasaasta nalaga filayay oo aan la bixin again rasaastaas waxaan jeclaan lahaa proseskeedii waa ogeyd ra-iisul wasaarihii horena waa jooga way ka jawaabi karaan laakiin nidaamkii habraacaas ilaa la maro maahane hub inta la bixiyo madaxweyne lagu wareejinayo ma jiro macnaha habraaca waxaa ku qoran asalka inuu tago askarigii baahidaas u baahnaa hubka iyo rasaasta arrimaha ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab waxaa rabta siyaasadee laakiin askarta maalin walba dhimanaysa ha siyaasadeyna askarta maalin walba dhimanaysa ha siyaasadeyna shabeellada hoose oo kuu sheegay
waxa lagu xireeyay askar Soomaaliyeed way ama ha ahaadaan kuwa xoog dalka ama ha ahaadaan boolis ama ha ahaadaan kuwa region ciidamadaas aniga ma siyaasadeyn karo waxay doonaan ha ahaadaan ama kuwa region ka ahaadaan ama kuwa xoog dalkaas ha ahaadaan waxay xoreeyeen maalin walba xoreeynooyin deegaano Soomaaliyeed oo ay ku xoreeynaayaan nabadiidkaas waxa ku haray arinta macnaha ku saabsan qaraxyada oo IED iyo waxaas horta qaraxyadaas walxahaas qaraxa cidda ugu badan ee ku dhimata waxa waa askarta waa hadda waxa hadday macnaha waxa dhowr meelood oo waxa sambaloosha sheegay dhowr meelood oo wuxuu sheegay uu u muujinayay in reer ka yimaadeen macnaha buuhood la galdogob saasoo kale moogta laakiin aniga markaa shaqadan bilaabayay ciidanka dhan waxa la dhahay hal reer waay ciidankaas hal reer ha ahaadaan waxa waaye ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkooduna yahay intaa inii sheegay haddii ay meelaha uu sambaloosha sheegay kulligood ka yimaadaanna xaqay u leeyihiin inay waddanka u adeegaan waa mahadsantihiin Abdullahi soo dhow bismillaahi raxmaan raxiim waxaa la yidhi carabu intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa nimankan horta ayagaa qabyaaladda ka shaqeeya ayagaa ciidamada siyaasadeeya ayagaa dadka Soomaaliyeed ee madaxweynayaashii hore ra-iisul wasaarayaashii hore siyaasiyiintii dalka u soo shaqeeyey humaag cadow uga dhigay dadka Soomaaliyeed oo yidhaahdaan kuwan tuuga waayo qaranka ka soo horjeedaan shisheey la shaqaysta haddii shisheey la shaqaysa horta ayagaa la shaqaysta marka taas qori qori ku taag waay wax badan oo micnaha ma leh annaga haddii ninkan sida uu sheegayo oo ciidanka buuhood la keligiis oo u aaminsan ciidan qaran horta kuwii meesha loogu yimid la dhaafi lahaa ciidan qaran loo dhaafi lahaa ee in ciidan qaran la dhisi qaarna hubkaa laga dhiga banaanka la dhiga qaarna waa la keena kuwaana qaran kuwaana waa qabiil horta loojigadaan ka duulina taas waay gabadha su-aasha weydiisay aniga ma dhihin qabaa'il iyo qolo qaasaa hubkaas gacanta loo gashay hubkaas waa la baxshay waa run waxaana yidhi meelaha uu tegay iyo gacmaha uu galay lama yaqaano waxay kaloo tiri fariin uu diraya waa run fariin waxaan u diraya dadka magaalada muqdisho jooga iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed dadka muqdisho jooga waxaan rabaa inaan dhaho yaan la idigaadin dadka soomaaliyeedna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa dawladda aan dhisanay ma ka shaqaynayso wixii aan u igmanay wax kale ka shaqaynaysaa dawladdu meeshaas naga ma jirtee aan isha ku hayno oo mas-uuliyadda cadaadis aan ku saarno aniga qabyaaladiista ma ahi qabyaaladiista aniga ma ahi waxaan rabaa qof Soomaaliyeed oo dawladnimo Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeed ugu jira laakiin aniga ma rabo kaaguna waa qurun kayguna waa qaran dadkan ama waa inuu qurun wada noqdo ama waa inuu qaran wada noqdo fariimaha aan diraayana waa fariimo objective ah waa la socotaan dawladdii Soomaaliyeed oo dhisneeday waxay u duntay dawlad shaqadii loogu taaglay ma qabanin ciidankeedii caburin u isticmaasho ciidankeedii ceelasha inay sumaysay u isticmaasho ciidankii xoogga dalka loogu talagalay in cadow shisheeye oo difaaca diyuurada dalka loogu garaacay dhibaata la geystay hadduu ciidankan u dhismaayo tala la wada ogyahay iyo agoon waxa la yidhaahaan hortooda lagu baraa isha iyadoo lagu haayo in la dhisaa loo baahan yahay oo aanan hadda la siyaasadeynin ama aan la qalluucin anigi waxyaan la qalluucina wadaaye nin wax qalluucinaya ma rabo maahay waa mahadsantihiin Cabdullaahi waa mahadsan yahay waxaan rabay waqtiga oo aad u yar waxaa haray 13 daqiiqo kaliya marka ma isku heli karno inaan su-aalo badan dadka siino jawaabahana waa aragteen waa lagu dheeraanayaa keliya intaanan su-aalaha mar kale siinin waxaan rabay heshiiska aan ka hadlayno maanta dooddu ay tahay baahiyaa keentay maxaa loo heshiinayaa haddiiba ma aragtay wax kasta sida la rabay ay yihiin baahida keenta waxay ahayd sida hadda doodda ka muuqata in ciidankii labisnaa oo mushaarada qaadanayo calanka maaragtay in
bulshada qaybo kala duwan ay fikrado kala duwan ka kala haystaan oo kuwana ay reero loo haysto kuwana aysan ahayn marka inta si loo saxo arintaas in dadka siyaasadda wada lahaa oo dhan inay ka heshiiyaan horta ciidamadan la isku riixriixayo horta in sumad qaran loo yeero xikmadda horta ka dambeysa dhan waxay ahayd ciidamada in sumad qaran oo laisla ogyahay in loo yeero marka waxaa moodaa inaan ka laga warwareegay nuxurka horta dooda dood intaasi ku ekayd waxaan gacmuhu waa badan yihiin raalli noqda xildhibaanada waa laidiin hadlay senator oo xildhibaan aan siiyey su-aasha cabdisalaam salwe cabdisalaam intaadan qaadan microfonka bashiir ayaa su-aal la hilmaamay ka jawaabaya bismillahi raxmaani raxiim waxaan rabaa inaan ugu jawaabo gabadhii tiri garowe ilaa iyo boosaaso ilaa iyo dhinaca buntland waa nabad maxay degmooyin kale nabad u noqon waayeen taas waxay ku imaanaysaa lahaanshaha amniga ay qaateen iyo wada shaqaynta ciidamada kala duwan ee buntland ee buntland joog ama b m b f ha noqoto ama daraawiish ha noqoto ama boliisku ha noqoto ama biis ha noqoto siday isku kabaan taas ku xirantay lahaanshihii waxaa qaatay buntland iyagoo aan resource aan haysan dabadhiga isla mar ahaantaana tababare isdaba socda iyo biometric systemkii gobollada kaleeto oo amnigu gaari kari laaya waxaan raacinayaa jawaabtaas jawaabtii xildhibaan mahad uu soo jeediyey muxuu u failgaroobay national security architecture-kii ay daba taagantay because that's a failure wuu failgaroobay kaas waxay ahayd in la dhiso ciidamo integrated ah oo inclusiifa oo loo dhan yahay lama dhisin waxay ahayd ciidanka booliiska in la kala qaybiyo 32,000 oo isugu jira federal member states-ka iyo f g s ma dhicin waxay ka taaganta waa buntland jubbaland keliya galmudug markaanu ka soo qaadano oo hirshabeel ka soo qaadano oo south west aanu ka soo qaadano waxaa jooga ciidan federaal oo booliis ah ciidankii meesha waa ka shaqaynayaan si loo hirgeliyo national security architecture waxa loo baahan yahay laba goro qofka mushaar waa siinaysaa mushaarkii wasaaraddii maaliyadda ee galmada ku shub oo wasaaraddii maaliyadda ee ku shuba south west oo ciidankaasi ha noqdaan ciidan booliis ah oo state-ka uu leeyahay taasina iyada meesha waa ka maqantay soo far marka fashilku wuxuu ka imaanayaa maaha technicality-ga maaha technical-ka maaha wuxuu fashilku ka imaanayaa waa dhinacii siyaasadda oo amni darada ka jirta dastuurka ay ka jirto amni darro la mid ah dhinacii amniga taas intaas ku soo koobi lahaa bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu horta marka hore ciidanka qaranka soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha meel kastooy joogaan allaha nabadgeliyo waxaan aaminsanahay inay dalkooda u shaqaynayaan laakiin ay siyaasad iyo isticmaal gaar ah oo aan hore u soo aragnay ay jirto waxaan jeclahay in aan weydiiyo madaxda halkan fadhida iyo khubarada bacdamaa aan ognahay in dalkeenna uu u burburay sababo la xiriira ama tuulkii loo adeegsaday ahaayeen ciidamo qaran oo aan garanayno sifaadka uu dalkeenna u burburo dhan hadday ahaan lahayd markii ay dowladda jirtay oo ciidanka dadka caburiyey ama markii ay fawdada dhacday oo ciidankii hubka haystay oo amarka waayay dagaaladii qabiil ay galeen waxaan jeclahay madaxda inaan weydiiyo inta aanan la dhisin ciidan ma habboon tahay in marka hore laga heshiiyo ciidanka qaranka waxa ay yihiin oo laga dhigo mas'alad dib u heshiisiin waayo waxaa muuqata oo aan weli baraaskeedii bixinaynaa in dagaalka sokeeye ee dalkeenna ka dhacay kaalinta ugu weyneyd ay lahaayeen siyaasiyiin milatari loo isticmaalay ciidan milatari lagu isticmaalay qalab milatari dalkii oo dhanna uu weli la cilcilayo marka ma laga horumarin karaa wax walba in marka hore laga heshiiyo kaalintii ciidanka ay ku lahaayeen see looga hortegi karaa maxaa hubin doona ciidanka hadduu madaxweyne ku tagtirfalo awoodda ciidanka maxaa hor istaagaya maxkamadii hor istaagi lahaa nidaamkii hor istaagi lahaa oversight civilian-kii hor istaagi lahaa
in ay jiraan waliba anaga haddaan aragnay in la isticmaalay ciidankii oo ilaa iyo qaramada midoobay laga yiri yaan ciidanka loo isticmaalin arrimo siyaasadeed ha laga soo saaro gado ay national security council-ka uu soo saaray oo aan wada dhageysanay ciidanka ma loo qaadan karaa arrin dib u heshiisiineed بسم الله الرحمن الرحيم أنا سؤالشيد وكوبان تاعي عيدان قران مركا لدسة ايو وحا أقومه بسانا أقوهر ايو وحا قبائنا تاعي سياسة دين لغيه الشيو عيدان آت كبقى يسيدين آدقى لغود دلو عيدان كومان غون ايو سورقال مركا متاعي عيدان كقران كاولا شيغ ايو سراكيشو هران واجوا مركي سومالي عيدان مادا لدسة جري قبول البعيدان بالاقى كيني جري هدون والاسكودة في جري ciidamo isku dhufan oo mixir bay ahaan jireen haatana intaan ognahay ma jiro arintaasi marka muhiim ma tahay in ciidamada lagu hormariyo amaano inaan la baqayn ciidanka inin adeegsanayo inaan laga inaan laga baqayn suuragal ma tahay in siyaasadda marka hore laga heshiiyo intaan ciidan la isla aadin ilaa Soomaaliya waa burburtay waa kala degnay weli waa kala degannahay see isku aaminaynaa horta siyaasadda aan ka heshiino maxaa ciidanba ku heshiinayna maana ciidan ka heshiin karadayna siyaasad ka heshiin midda kale jawaabaha la bixinayo waxaan codsanayaa inay logic ahaadaan oo waagi dhaweyd baan galmada waxaan ka soo bartay qof hadlayo leeyahay life ku jiraa inaysan noqon su'aal jawaabo life ku jirahe in logic ku jiro xabad baa ciidan galay cadsiciid xabad baan ku jirnaa hadda meesha la yiraahdo buuraha xabad kaga jirnaa ma adiga iyo farmaajo la soo weydiinayo xabada aan ku jirno goortay ugu bilaabtay galaynaa waxa laga rabaa hadaladaasna inay logic ahaadaan aad iyo aad baan mahadsantahay بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أن سؤال شيء إذا وحنقبا لتليها أمني قرنك أن عبد السعيد anoon ku dheeraanayn maadaama hadda aan arkayno in ciidamada sida loo soo qoray iyo meelaha ay ka yimideen ay su'aali ka taagan tahay ma dhihi karnaa inuu khaladku ka yimiday qaabka hadda ciidamada loo qoro oo aan ku salaysnayn heshiiskii lagu gaaray London oo 18,000 oo ciidan ahay oo shanta qaybood oo hadda madaxweyne Axmed Madobe sheegay inay ka yimaadeen loogu talagalay oo ka leexday oo aan la garanaynin sida loo qorayo iyo cidda ay yihiin inay mushkiladu halkaas tahay mukula taala taliyo oo la rabo inay halkaas ku noqoto si ciidamadu ay u noqdaan ciidamo isku dheelitiran maadaama ay shanta dowlad goboleed ku qaymaysnaayeen aad u mahadsantahay waa mahadsantahay senatore waxaan noo dhiman saddex daqiiqo oo hal su'aal saddex su'aal looga jawaabayo marka waa raali noqda wallaahi yaab waay shacabigana waxay ka leeyihiin meesha bal dadka ha la siiyo ummadda aas gadaal fadhida ha la siiyo aan la siinina ani hal su'aal oo aan qabaa oo isku xigta horta wax kasta waxaa ka horeeyo sharciga iyo dastuurka iyo shuruucda ka faracanta haddii la fulin waayo heshiisna lama fulinaayo hortaas waxa waaye ujeedadayda koowaad waxaan rabaa inaan iraa waxaa laga shaqaynaa nabadgelyo waxaa noo muuqata haddaan nahay shacbiga soomaaliyeed ciidanka iyo shacbiga inay kala go'an yihiin haddii uu yiraa ciidan annaga keliya nabad raadinayna aysan shacbigiina wadanin la raadinaayo oon loo carbinin shacbiga in ay nabaddii ka shaqeeyaan nabaddaas ma shaqeynayso maxaa jeelay sarta waxay ka qurunsan tahay guriga meeshaas in laga soo bilaabo waa midda labaad oo aan rabay inaan ku daro waxa waaye ciidanka waxaa moodaa inuu hal dhinac u riran yahay boqolkiiba in ka badan konton ummadda soomaaliyeed waa haween
هوانك صدق نبض إذا كلا شقين ويان ما ما شقين أي سنة نبض أسرنتي إن إذا ماذا بوليسك كلية أهل جبرو جنرال كجرتها إذا ماذا كله وأكوه سيان إن بطل أنا على لا لبقي برضو كابتن أنا أرك أو أن كفر حي ما حد دي ذي إن إن هواك أوقف قادم وين وسرع كي شكر يكو هاس أوقف قل وين مدة سد حد وحواي إن دلني رضا قبلها يرير كأمني أباهنيهن ودن كان وحاقوس وبدنا يقبله إن لحوجه حوجي دلوق مسمينا مركي لحوجنا إن لدلو هذا قدام بيسا قبل عبد واقع إنت لحوجي قبر ير أو أورله إنتي لحوجي هدنا لجور عي أيضا نفتة إذا أمني جحجي كسو قلة أنت سأل واقع شقينا سد هذا السؤال حليمة وماتسنت هاي رونانتي ووقتي ونقدر ماضي سؤالي نلوي دي ما تكل جرين كرنو مركا برنامج كي ماشاس أيان استعصوا كوبينا وان أمة دليلنا خبرة دي وقتي جلسي ما ينسي اوكي هيريتج وما تنهين سؤاليه جوابه ذا وحي نصيان ان هل هل دقيقه انت رجع خصيصي وجوابان سؤالها بدل كود عبد السعيد كسعدين سؤالو بسم الله وما حسنتين سؤالها قار واسكو ميدا هاين او سؤالش كسابسن عيدن دسيت هي هشي سياسه خطرها إني شغل، مي إني سجايان إنت هشيس سياسة كجاريسي، مركا مسؤولية داس والسي هينا إنت إذن كهشيس كسياسة سي ودنيسين، مركا سومالي دا وحي هشيس كان سياسة كجيران مدو دار، مركا خطرها نمك سجايان، الشباب مك سجايو، دولة ده كله مك سجايان، دبعت هذا كومونيتي ده هايست مك سجايان، مركا مي إنه من إزديد أيان. أنا إن هشيس كسياسة لا وضو لنا ماركتي شقوين كان لنا لقبته أو قطره لسكيلا مركا سؤال شكلة أو كساب سنة كلسوني ده يقاب بسمات كأيضا كأي مركا دقال ما يان وارون واي أيضا كواحد كحيران تاي مرول بتوبر كيسة سيدي يقدسيهين iyo qaabka ay community u la falgalaan laakiin arrin kale oo in sheega Soomaaliya 2020 kee hadda naga dhamaaday waxa dhacay cudur anaga aanan filayn oo wax walba dib kaane adduunka oo dhan sidoo kale dib kale oo aanu dhici kara marka waxa aan haysto ina ku tashato aad ay muhiim u tahay hadda anaga waxa aan haysano waxa waa ciidan Soomaaliyeed iyo amisom amisom waa buuxaysa marka amisom waa baxoysa si fiican u dhageysa amisom waa baxoysa anagana waxa dawladaan ay isku dayday qaab mas'uuliyad ku jirto inay u baxdo oo aan kala hadalnay deeq bixiyashii iyo wadamadii troop contributing countries qaabkaas ma lagu dulqaadanayo 10 sano kale dadka deeq bixiyashu waa daalin wadamada dadkan ciidamadan keenayna waa daalin قاركودنا سياسة دي ويكون إحنا المين وضنك مركا أمسوم جوغي تان كذا وقت يرواية مركا أرمي مهم إني تان إذن كيننا كالسوني إنا كو قبلتان ودن كيننا كالسوني كو قبلتان أرنتا أو هوينكا رنتي أرن أو آد مهم هو هواية يا واسينا
أرنت سؤال شحلي ميري وهوينك بشير محمد جامع أي أن ربعين ونوتك القرية. بسم الله الرحمن الرحيم. حليم وقدومي حليم ومحسن طي واجرته ومرك الله اللي عدد قبله كيه دلك يترد كيه إذا ما وحصل لك معها أدونك أنا هذا وقتك إن اللي راه عيدا وشغاله جيد كليه والوافق صناعي حصي إيش السدة أي أن ولا شيء أشياء تيجي قدومي هو أه إني سن قبل بدن واجر أنا سراكيلة وشيء وحوق الدلك يبروز كي أسلوبته إلا سراكيل سرع عشان اللي أرسل واهوبا جنرال واهك قبر ولا شيء أيضا كنار عبد أمانة بسويدنا وعن شيء مركي ود من صنم واحد كها قبل بدن أو درجوي كوسر رياح هلاك وهر وسر رياح هي أيان أنو قان وسوتي تاسدان انت سوغتو waxaan wax yar ku kabanaya gabadhii amniga ka hadashay oo sis sax ah hadashay ee Puntland in amni ka jiro ilaa uu kordhiyo amniga waa ka jira laakiin ogaada iskaashiga markuu yimaado galmudugna amni wanaagsan baa ka jira oo kubciye maxaa dhacay baawurkan halkaan uga tagna hadeer ilaa iyo balweynan ku tagi karnaa ogaada anigu waxaan ku soo safray dhuusan reeb ilaa muxuu ahaa Cabdwa ilaa iyo hadda koor muxuu ahaa Gurceel ilaa iyo muxuu ahaa een Cadaado gaalka ayaan ku imid macni waxa weey dalka amniga suufidaya gaalka ayo meeshii dhiri ahayd oo hortii la lahaa waa laba xad waa hal meel dad anaga inaga mid ah iyo siyaasiinta hadda hoggaanka haysa ee labada dowladood isfahamkoodi iyo shacabka isfahamsiin waxyaabaha horseedeen waay in amni iyo xasilooni iyo saraakiil badan oo ciidamada ama talyaha ka soo noqdaan ama hadda hajwaano ka shaqeeyay maantiito amnigu waafidaya Puntland inta ka baxda ilaa ay hiiraan ayaad gaarisa waxay u baahantay marka in la dhiri galiyo leena ogaado inaynan sidii hore xabsiga ku jirin ee dalkeena amnigu sii fidayo wana hambalyeeyayno labada state ee Puntland iyo Galmudug hawshaas dhinacaas amniga ay ka qabteen iyo heshiiskaas iyo garashadaas aqaliga iyo hoggaamineeda isla fahmeen labada madaxweyne haddaan taas ka sii gudbo wax badan waxa maanta aad warku nooga raftay oo badatay muxuu ahaa Villa Soomaaliya iyo waxeeda Villa Soomaaliya shartedana waa leedahay khayrkeedana waa leedahay marka shartedu maanta ka sheekeyna khayrar badan waa jiraan ayadana doodo kala looga doodo maleenaya laakiin waxaan rabaa in la xuso amnigaas markan ka hadlayno ciidanka hadda aan ka soo qaadno xoogga dalka laga hadlay oo maalinka sadhimanaya maalinka sagariyoonaya waxaan ku darsanayaa codkayga inaan magac qabiil iyo magac shaabad aan muxuu ahaa xool qabiil aan lagu dhufan haddaad maanta hadda xamar aan tagno amniga suuqa bakaaraha maanta aan tagno maalin kasta waxaa ku dhinta intaas oo wiil iyo gabdho oo naba sugida oo u dhex taagan inaan qof shacab lagu dilin oo maanta to hadda intaan tagno kasoo dukaamaysan karna wixii xun aan sheegno wixii horumar iyo wanaag yimidna aan sheegno waa maasantiin General Bashir labadii su'aalood oo isku ekaa oo salwe iyo ka jawaabtiisa bismillaahir rahmaanir rahiim horta national security architecture ma aha legal binding document document sharciisan ma waa agreement agreement ka duq fashilmayna waxaan recommend gareynana in dib loo abuuro si laga dhawaajiyay dib heshiisintii amniga ama uu ka dhawaajiyay xildhibaan mahad waa daday ka hadlay in dib loo abuuro dib loo aasaaso kalsooni amni iyo siyaasad la waafajiyo amniga heshiis loogu yeeyay markaan dib u soo noqdo siyaasadeynta ciidamada siyaasadeynta ciidamada waa jirtaa ciidanka isku hayntiisu bondka isku xiraya ciidanka dal rabi ciidan uu noqdo midaysan oo la isku hayo oo spirit leh oo bond leh oo qab leh waxaa loo baahan in laga ilaaliyo cadaalad darrada garsoor xumada adeegsiga looguma talagalin ciidanku nooc uu rabo ha noqdo inuu yeesho political affiliation inuu yeesho inuu raaco qayb siyaasi ah looguma talagalin qofka ciidanka looguma talagalin inuu yeesho religious affiliation uu yiraahdo anuu waxaan ahay damo jadiid iyo damo islaax iyo damo karaanay ma loogu talagalin ciidanka kow number two dhibka ciidanka haysta badanaa wuxuu ka yimaadaa
xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Askarigu wuxuu ku fadhiyaa garsoor caadil ah in lagu dhaqo. Waxaad arkaysaan marka aan u hadlo inta aan maanta meeshan soo fadhiisan karin ee ciidamada ah, waan codkooda in soo gaarsiin karin dareenka ay qabaan. Waxaad arkaysaan nin isbatoora oo meel madax ka ah, dablihii ka hooseeya baxaya, beritu waxuu la imaanaya isagoo kabtan ah. Cadaalad darrada ciidanka lagu sameeyo garbaha la soo saartaa waa xaq darro wey. Taas wax ma ku socon karaan. Beritu imaanaya kii kaleta wuxuu yidhi laangaabaat waa kii isaga xukumay wey. Waxaan madaxda markaa kula talin lahaa, dhibka siyaasadda amnigu ma aha oo keliya policies-ka khaldamaya, laakiin ciidanka tan lagu hayo oo ah darajooyinkan khaladka ah ee la siinayo oo taxanaha ah weliba, oo ka soo bilaabanaysa sanad walba markay doorashada soo dhowdahay, intaasoo jaran, intaasoo kabtan, intaasoo korneyl ay xildhibaanadu seexanayaan, kuwa looma ooyaanka ee shaqada hayana ay meeshoodii taagnaanayaan, waa cadaalad darro. Waxaa kaloo ku xigta oo loo baahan yahay inaanu faano in ciidanku u baahan yahay imkaaniyaadkii iyo daryeelkii loo baahnaana gacan lagu siiyo, siyaasaddana laga saaro. Waxaan kale ilusan raalli ka ahaada, waxaan u malaynaya waxaan aada ugu raacsanay ninkii yar, waxaynu halkaa ku fadhino waa amniga, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waay. Iyagana Allah xafido. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinayaa banaalistaha waqtigii aan naga dhammaaday, 10 daqiiqo ayaan ku darsannay, waa maaragtay raalligelinaa bixinaynaa. Waxaa adiguna noo dhiibtay in mowduuc aad u ballaaran oo waqti yar, marka intaas ku raalli ahaada hawsha intaas ku soo gabagabaysanaynaa. General Bashir Maxamed Jaamac, General Bashir Americo, Cabdi Saciid Agaasime, Cabdullaahi Sambaloolshe iyo xildhibaan Musharax Muusef Dhuxlow, waa mahadsantiin. Aad iyo aad may u mahadsan yihiin panelkii hadda naga dhammaaday. Waxaan noo haray hal panel, waxaan ka maqalnay halkan baahida loo qabo amniga, baahida loo qabo in taladiisa loo dhan yahay, baahida loo qabo 4 sano ee soo socota wixii naga dhimanaana inaan ku darsanno hawshan hawl meel ka fiican iyadoo ahna aan gaarno haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa inta aanan panelka xiga oo ku saabsan electionka u yeeran, waxaa jiray panel ka hadlayay federalismka oo waqtiga awgiis meesha looga saaray. Odayaashii panelka ka mid ahaa 2 murashax ayaan doonayaa inaan u yeero oo exactly 5 daqiiqo aan siino. Waxaan rabaa inaan u yeero Dr. Cabdinuur Maxamed, murashax madaxweyne ah, wasiirka hore waxbarashada. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن سلامة يا دمان مدحدة مرتي شرفيتك وحقرتك أغويهنك رقي دمر بله شركة كسوة قيب قلي إيو هي أدا هيريتيج ورنتي سي شرف لأسوة مع مستوى برنامج كان إيو دوحن ليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام waxaan doonayaa insha Allah 3 qodob oo yar yar inaan taabto. Midda hore waxay tahay inaan ka hadlo bal barnaamijkii civil society-ga ahaa iyo heritage hawlaha ay waddo iyo meesha ay marayso iyo muhiimadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya. Talabaadna waxaan doonayaa federalism-ka
waxa ka hadlaysan qaabku ku bilowday iyo sidoo ku dhamaaday iyo meesha ku socdo na dhibaatooyinka uu leeyahay oo ahaa barnaamijkii aan doonayna maanta inaan ka hadalno. Ta saddexaad waxaan doonayaa dowlad goboleedda Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne dhibaatooyinka ka socda oo runtii aanan goobtan si fiican looga hadlin lana maaragtay laga diiranin laga xanuunsanin xanuunka haya reer Beledweyne oo runtii ummad Soomaaliyeed oo nidaamka federaalka ka dacwootay dhibna ka sheegatay oo aanan maaragtay lagu taageerin. Marka waxaan jeclahay saddex qodob inaan soo beexaamo insha allah waqtigayga. Tan hore barnaamijka Heritage runtii waxaan isleeyahay wuxuu u yahay iftiin u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyada noocan oo kale oo xiwaarka noocan oo kale waa muhiim in la isugu yimaado aqoonta iyo maaragtay wax la isku weydaarsado. Waana jeclaan lahayn kulankan inuu ka dhaco Muqdisho caasimadda dalka oo dadka badigiisu ay ka yimaadeen runtiina ay keentay culaysyo siyaasadeed oo dowladda ka yimid in shirarka noocan oo kale ay ugu qabsami la'yihiin magaalada Muqdisho runtiina ay nasiib darra tahay. Waxaan rajaynaynaa in la furfuro albaabada xiwaarka wada hadalka isweydaarsiga oo laga furo magaalada Muqdisho si ummadda Soomaaliyeed ay u ogaadaan murashaxiintan badan ee raadinaya awoodda dalka ugu soo horreysa inay hantaan oo uu madaxweyne Axmed Madow ku tilmaamay nimankan aydna cadcad bal indhahooda waxay lacad yihiin inay dadka u sheegaan iyo sababta keentay inay u soo istaagaan hoggaanka dalkooda. Haddaanu xiwaar jirin, wada hadal jirin, wax sheegasho jirin, waxaa imaanaysa doorasho aanan maaragtay hadhow lagu qanin. Marka waxaan leeyahay Heritage iyo PDRC iyo hay-ado badan oo maaragtay aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay ka hadlaan, waa iftiin dimuqraadiyadda iyo horumarka ka mid ah, loona baahan yahay in lagu ixtiraamo laguna taageero hawsha ay wadaan. Intaa marka taan ugu haro, nidaamka federalismka oo Soomaaliya ay dooratay runtii waa mid ku yimid walwal laga qabo nidaamkii dowladii dhexe ee dalkii burburay oo awooddii qaranka u isticmaashay si khaldan oo walwalka laga qabo sida hadda maanta ay sheegeen walaalaheenna security arrimaha ka shaqeeya iyo inta kale ay baaratay xiwaarka la qaadatay inaan mar dambe loo adeegsanin ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu aamusiyo lagu caburiyo lagu maaragtay maqooniyo ummad Soomaaliyeed oo ciidamada sideedaba ay noqdaan kuwa ilaaliya dowladnimada ilaaliya masiirka ummadda Soomaaliyeed laakiin aysan noqonin mid iyada loo adeegsado. Marka federalismka Soomaaliya nasiib darro federalism lamid adduunka ma jiro, waa mid annaga noo gaar ah oo ku bilowday federalism qabiili ah waxa loo yaqaano clan enclaves oo qabaa'il ay maaragtay utun weyn yihiin qabaa'ilada qaarkood ay sameysteen dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada maxaa looga baahnaan lahaa si ay u istaagaan? Marka hore waa inay ku yimaadaan dib u heshiisiin dhex marta shucuubta degan dowlad goboleedyada, yacni iyadoona laga heshiinin nidaamka dowliga ah, iyadoon laga heshiinin wixii hore u dhacay, iyadoona dadku aysan raalli isaga ahayn inay dowlad wada samaystaan, in lagu khasbo loo sameeyo mid maaragtay soconaysa maaha. Si dowlad goboleedyadu ay u istaagaanna waa inay leeyihiin aasaas joogsan kara, istaagi kara, shaqayn kara. Aasaaskaas waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, waxaa ka mid ah dadka oo soo doorta hoggaankooda, waxaa ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay dadka ka soo dhexbaxa, waxaa ka mid ah dowlad goboleedu inay leedahay dhaqaale iyada ay isku masruufi karto. waxaa nasiib darro ah in dowlad goboleedyada badigooda ay masruufaan dowladda dhexe ay masruufka ka helaan oo dowladda dhexe iyada ay soo maaragtay gacanta ku soo magacowdo hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanadu ay dowladda federaalka ay soo magacowdo, shacabkuna uu waxaasu maaragtay fursadii ay ku soo dooran lahayn aysan heli karin. Marka ma dhihi karno waxaas waa nidaam federaal, ma dhihi karno xitaa waa gudbay kii ahaa qabiiliga waa gudbay oo Soomaaliya maanta waxaa ka jira nidaam federaali ah oo dowladda sentraalka ay maamulato. Dowladdii dhexe ayaa waxay maamushaa nidaamkii federaaliga ahaa oo dowlad goboleedii magacaabaysa, hoggaankeeda magacaabaysa, xubnihii xildhibaanka magacaabaysa, doonaysana baarlamaankii dhexe inay iyada keensato. Marka waxaan dhihi karnaa
was centrally administered federalism. Was from clan federalism to centrally administered federalism. كاس أيام حنس ليه خطر بوليه هاي أو دولته هذه ماشية كبحلو جريتان كيسي أي عريري قلايا ولا ليال أرنتا إن كاس عتهر شبلة إن دك ماذا بلد ويني وأرن أباهن سومالدو لأن إنه دنقته وأرن أباهن سومالدو إنه أقاته ولا لك سومالي أمشو كحن وسنيه هاي إندرين لو يشو شلايته وحن ويديه قف سياسية war maxaa shirkan looga hadli waayay arrimaha hiiraan jawaabtu waxay ahayd adiga ka hadlaya oo maxaa dhacay dad kale maxay ugu hadli waayeen qof walba tiisa haysta oo cid kale u hadlaysa malah waa nasiib darro nidaamka islaamiga ah nidaamka xadaarada ah wuxuu yahay in qofku uu u danqado walaalkiisa ku xanuunsan hargeysa u danqado walaalkiisa ku xanuunsan kismaayo u danqado walaalkiisa ku xanuunsan beledweyne hadiise qof walba u yiraahdo survival kaygan ka shaqeynaya oo cid kale mas'uul kama ihi waa nasiib darro baladeena waxa ka socda xasuuq ba ka socda dawladdu oo sheeganeysa awood shacabiga oo rabitaankeedo loo diiday ciidamadii ajnabiga ahaa ee Itoobiyaanka iyo Djibouti iyo ciidamadii qaranka oo loo isticmaalay in lagu cabriyo lagu cabriyo shacabtii reer Hiiraan maxaa loo baahan yahay marka dawladda federaalku inay dhageysto shacabta rabitaankooda dawladda federaalku inay guddi u dirto dawladda federaalku in maaratay umada Soomaaliyeed wa fiirsanaysa ay ogaato arinta lagu la xisaabtami doono shucuubtaasna masiirkooda loo ogolaado inay qayb ka noqdaan waxaan rajaynayaa walaalayaal Soomaali waxay u baahan tahay walaalo iyo walaaltinimo iyo inaan isu danqadno aan ka gudubno gobolkayga degmadeeyda xaafadeeyda aan u gudubno Soomaalinimo walaaltinimo iyo umadaas inay wada istaagto wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waayahay iminkan waxaan u yeerayaa xildhibaan wasiir hore Xuseen Cabdi Xalane oo murashax madaxweyne ah oo kelmad yar ila wasiir hore xildhibaan ma ولا دمشي واب لو كله تگي بلاش بي يقول لو غين يا عبد الكريم بيلتا ور مي نغي جوجي يا دمشي لو كله تگي واي هاي اورتا انيغا مخاي هيد ان ان كا هادلو فيدرالكا وانا اورتا كا خوم هاي ده ددك ان لا هادلي لها بدي وا تگين اورتا وها جيرتا ان ان فهنسنين با federaalka iyo waxaan ooga baahanahay faham la'aan kor ka soo bilaabanayso ilaa hoos joogta inaga adduunka federaalku wuxuu ku sameysmaa laba hab mid dawlad goboleedyo ama states dhisan oo inta isku tageen dawlad federaal la sameystay ama dawlad national ah oo awood leh goosatay inay dalka federaal u wareejiso labadii mid aan ahayn baan ku bilownay qardajax baan ku bilownay ولينا قردشاح حبان مرينا إلا أن قرنو وحا أي أبا هانتا هاي مقاري دورنا ميشاس وحا يلتا هاي أنا قرال كان كتلا قال ميشا كما تشاهدين كرو داد كنا واد دالين وانا كالتاقين وحا انكاهم هاينا إلا هذا فدرالو أو مسعونو هب دولي أنا أو مسعونو باشي ميشي لحدا كيرك كسو آس آسي آن كنو قنو Soomaali iyo odayaasheedii mar labaad hal isku keeno dawladnimo hor loo aan ku heshiino aan dhisano intaas aan ilaawdan lahaa waadna mahadsantiin way hay waa mahadsan yahay Xuseen madama dadkii daalay waqti duhurna la joogo waxaan sameeynaa panelkii harsanaayay ahaa electionka waxaan u dib dhiganaynaa qadada kadib fadlan hadda hal soo tukada hal soo qadeeyo then hal soo noqdo si aan u bilowno panelkaas uu ku xigi doono marka xidhitaankii khudbadii xidhitaanka waa maad santiin